بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونكسن داوود يال كسور دوادع برامج كي قرنك قرنك برامج كي قرنك قرنك هو برامج أنو كدفع عنه حقوق ذا أو الدستور كسي شعبك وحينو كجهد لنا دستور كا إلى لنتيسة قرنك يا حكومة دا علنك يا عيد يا جودهم بع أستامها كلا قرنك ليه barnaamijku maanta waxa uu ka hadlayaa waxa loo yaqaan magdhowga iyo xuquuqda shacabku ay ku leeyihiin isla dawladda. Marar far badan waxa dhacda in shacabku uu sheego inaanay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee ay ku lahaayeen dalka aanay dawladda ka helin, walow waajibaadka dadka dawladdu ay ku leedahay lagu fuliyo oo dawladdu ay u adeegsato awood iyo ciidan iyo maxkamado ay ku fushanayso waajibaadka dastuuriga ee dastuurka iyo qaranku uu ku farayeelay muwaadin kasta oo reer Soomaaliland ah. Dawadayaal, barnaamijku maanta waxa uu ka sheekeynayaa qisada Maxamed Xasan Siciid Salidhige oo ku magac dheer Tabliiqi Sharci. Maxamed waxa uu leeyahay qiso 20 sano soo jiitamaysay oo Maxamed uu dulmi tirsanayo. Run ahaantii qisadani waa qiso murugo badan. Qisadani ayaa dhacday 1999-kii kadib Maxamed oo maraakiibta magaalada Berbera ka baxda raaci jiray oo rinjiyeyn jiray inta uu markabkii ka soo degay xareystay shaqo ka banaanayd haamaha shidaalka oo ahayd haamahaasi rinjiyeyntooda. Maxamed iyo asxaab kale oo xilligaasi ka shaqaynaysay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo rinjiyeynaysay, haamihii shidaalka dhaawac ayaa ka soo gaaray, dhaawacaasi oo noqday dhaawac culus oo dhakhaatiir ay riboot ka soo saartay. Maxamed 20-kaas sano waxa uu raadinayay magdhowga u waajibay ee maxkamaddu ay u xukuntay, magdhowgaasi oo dawladdu ay ku hor istaagtay inuu Maxamed qaato xaqii ay u xukuntay maxkamaddu oo dhammayd lacag cagcagaynaysa $150,000 Mareykanka ah. Qisadaasi ayaynu ka sheekayn doonaa. Maxamed haddaba waxaa ka cusbaa sheekadiisa maalmihii ugu dambeeyey inuu magaalada Berbera tagay isaga oo magaalada Berbera hoyna aan ku haysan oo gaari ammaana magaalada Hargeysa qaar ka mid ah asxaabtiisa ka sii kaxaystay oo furaashkiisiina dusha gaariga sii saartay oo Berbera tagay oo wadooyinka seexda oo xaqii uu lahaa in deegaanaansha la siiyo magaalada Berbera ka doonanaya maayarka iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, balse uu ka waayeeyo xaqaasi uu sheeganayo ee dastuurku uu siinayo ee dhigaya inuu siiyo goob uu ku noolaado iyo dibidejinba. Dabadeetana waxaa dhacday Maxamed inuu ku dhawaaqay inuu qori caaradii ku qabsanaya haamihii shidaalka ee dhaawac uu ka soo gaaray ee dhibaatada uu ka tirsanayay muddada 20-ka sano. Markii uu taasi ku dhawaaqayna waxa uu tegay saldhigga magaalada Berbera meeyarka iyo wali guddoomiyaha gobolka oo ku codsaday inay xidhaan oo xabsiga u taxaabaan si aanu dhibaato u geysan. Intaanu dhibaatada geysanna xabsiga lagu hubsado, balse iyaguna waa ka biya diideen oo waxay u sheegeen inaan fal dambiyeed samaynin, in aan la xidhaynin. Intaasi kadib Maxamed waxa uu sii wadayey inuu sheego inuu haamaha shidaalka qori ku qabsanayo haddii sabab nabadgelyo loo xidhi waayo. Markii wararkaasi ay soo gaadheen Horyaal TV gaar ahaan barnaamijka Qaranka Qaranka, waxaa Hargeysa ka baxay koox ka mid ah barnaamijkan Qaranka Qaranka oo tagay magaalada Berbera oo la kulmay Maxamed oo raadiyay mas-uuliyiinta kale oo doonaysay inay soo bandhigto sheekada Maxamed, qisadu sida ay u jirto, isla markaantaasina barnaamijku weliba uu doonayay inuu xal u helo mushkiladan ka taagan magaalada Berbera ee Maxamed leeyahay nabadgelyo darro ayaan samaynaya. Haddaba qisada iyo sida u dhacday, marka ugu horeysa waxaanu ka tagnay magaalada Hargeysa, Berbera ayaanu gaadhnay, waxaanu habeennimo la kulannay Maxamed oo dhexmaraya magaalada Berbera oo furaashkiisa uu gaadhigiisa u dul saaran yahay. Intaasi kadib Maxamed oo aanu daba soconnay waxa uu istaagay dhismaha dhirta iyo daaqa ee magaalada Berbera, diirkaasi oo gudihiisa uu gogoshiisa dhiganayay oo uu seexanayay. Xaggaasi ayaanu kula kulannay Maxamed, halkaas ayuu gogoladay. Thank you.
maxamed ayaa noo sheegay inuu in mudaba imika deerkan habeenkii gogoshay sadex dhigto maalintii gogosha u kala laabto alxamdulillah rabbil alamin ka soo lahayay maalmo dhaw iska wareega mar marka qaar kood meelaha si saxda mar gidaar baa iska saxda wadanka waa nabad alxamdulillah rabbil alamin runtii fraashkaygan iyo waxaygan wuxuu ahaa in midan qaran si waafaqsan qodobka 23aad ku cabirayo shucuurtii baahideeda runtii in dadka qab muqaal ahaan ama sawir ahaan inaan ugu soo bandhigo golaha deegaanka way golaha deegaanka iyaga responsible ka inay dibadishinta ay sameeyaan haddana ma ka ma sharabaadada ku seexan way ku cunaysa meel walba dhawan kisanto ayo dibadina aw leer baa wajtiye subixiina waxa bariyay waagi oo cadceediba soo baxday saacadda imika waxa cagcagaynaysaa 6da subaxnimo ee saacadda bariga afrika waxaanu ku booqanay xaruntii xalay toola seexday maxamed xasan saciid salidhige halkaas oo ahayd dhismaha dhirta iyo daaqa deerkiisa magaalada berbera oo maxamed xalay toola uu hoyday oo halkaasi furaashkiisa uu la kala baxay bil maxamed waan halkaa ku booqanay aynu eegno sida uga soo labisto gurigiisan ku jira gaadhigiisa iyo nolosha tan uu ku nool yahay ee halkan subax uu ka soo labisto. Salaam aleykum. Maxamed Sawir. Subax wanaagsan. Alxamdulillah. halkan imikaad arkaysaan haddii aad moodaysaan inuu gaari yahay kani waa ka duwan yahay waxa weeye gurigii maxamed shandadiisii baa u taalla dharkiisii baa wada yaalla ilaasi jaayadii uu ku tukanayay baa u taalla faylashiisa ayaa uu ku ritaa sidaad arkaysaan ilaa kaawiyadii way u saaran tahay hadduu kaawiyad u baahdo shaambadihiisii iyo dokumentigiisii oo dhanna halkan bay ugu jiraan waa guri dhammaystiran sidaad halkan arkaysaan dabada fresh-kiina xagga sar u saartaa oo ku xira xaggana qalabkiiba ugu jira mararka qaar waxa dhacda in qalabada qaar uu gaadhigiisa uu shirarka dhexe geliyo nasiib xumo xalay toole mar aanu halkan isku wareysanaynay oo gaadhiga oo banaanka kaga yimi tuuga ayaa u timi gaadhigii waxaanay la baxeen laptop-kiisii aad baan uga xunnahay intuu wareysigana siinayay inuu maxamed ku waayay laptop-kiisii oo daaqadda hore lagala baxay waa rajaynayna maadaama uu riboot gareeyey oo uu dacwadaasi geeyey booliska inay booliisku soo heli doonaan ciddii tuugada geysatay hantidiisana mar kale u soo noqon doonto.
قدر الرحمن مفعوله سيدا دارك سان محمد gurigi su kaso labisanaya dharka halkan buu kaso xidhay kabihi waa kan imka gashanaya de wax uma ka maqan ma jira gurigi gaariga soo kadigta 1990 لبدين بعد ما يرى عبد الشكر عبد الشكر عبد واي أنا هو اللي يرى واي مركين مجال سوق الله أيه متكاين فريش مسدين واي متكاين فريش مسدين فريش مسدين حقت كت ما دنا دي قاعد يدبرجع مركا وحى يا أبو حقة يا حمر بالك أنا مت وان قشطة وحنا سوق هذي قاعد يقضي شهر بالا لو رجعي حسين كاريه صح وكيف بيوتي واي مركا ولا هبوها كنا وضوح شهادي في ما يردح قلني. واي. عينك هذا بحر بها. واي. اسمه هو هانشري. واي. من لا. أبو يوم برص دلوا تروح عن. ما يركب برص دنا لو كم قعد. ما يركب هو. واي. أمر الله ده حرد بدنا أمر بالجيب ولا سود أمر كه. واي. من لا. وهاي يرجع شيء. نعم بحروف. تعلم تبدي. واي. ساس خرطان ولا نتية. إمس هذي الحين. وهاي سقاش. واي. كنت ما هند مالين لبحه واي انا هلق اللي قلت له واي شنو الساس اللي قلت له حبيبتي واي اوكي ما في حاجه حقها حكام تقني هذا ما في مجال شغلني هذا واحد دب دب بان سوقها واي واحد سوق له دب دب كيو دب انه حري واي رجع رجع هاي حريين واي حق ما يدي اسم الاسم واي رجع ساعه دوج هذا ودي مارتا رجع ما قال لي واي مشرف يجي سلم له واي هذا دبنا اللي جابه ما قلت له واي واي وانا صغري صح قلت حقوق غدر وقال صح واي مركا عرف اليوم قال حد مركا يسلقر السم حلو روح فقر لي فبتوس روح ويا نيد مال مال الله بري بار بحمر غبن وإذا هل كان كاجل شعبك كش هاي ما نود ما يصير نسيب نسيب نو مال ويانا إذا نسوق الله مركا وات كح أنت هي اللي مرح لقح ما أبا واي هي اللي مرح لقح ما أبا لكن جاهبة حلقة هل كان كش عليها خمسين ساكع عشر مفلس لباتن كبد كدو كدو ها سواء مركا الحمد لله رب العالمين صورنا وقت السودانيه يعني شكور بري احلى فالكور ما انت نسيب كيل وسقنا ما انت بربردن اللي شفتي سقع وسريو ما يركع عاد يقولنا هل كان بعد كسر توستو فريش هذا قلت والله الحمد لله والرعال في عن هي كل سقال بقول يكون السقال شكل دولة ما تشرين واي كل نجم مهرين واي تد نجم مهرين واحد سعر سيرو ولا كبلون سيرو واي لكن ما الحمد لله دول السن ضل السن لام السن ضل دول اوكي ضد كي يقعد السن ستيلا تلقى سنة وبا ديش ما تعال طب وقعوا ما تنكي تنكي واي ستيلا تلقى سنة وبا اوكي تبني الدنيا الجيوة اللي اسمها واي تعالوا هكذا عن كبلا بيو صح يوضل للنول هبا كده حبلا بيو واي كيف انا ترى واي وانا قلنا اتبوكي وقلا يمي فايد واي لكن وحيا دوا وضن يعني قاسو كلمة ولا مكا مكا سمك صوت دا مانوي صح كلمة صاحبنا هو بيسوس واي حتى لو ضيعنا واحد كلنا وضن دين لو نوي هو ما كان يصير واي ما تقدر تقول بلا نورش الحمد لله حقا كان هذا سوق قدره نورش حكومه معنيين كنا اثنين ما انت مقادن ما يركن نقطه لا ابرو فرحسان عندنا هو صاحبك يقول لي بس ما بس فريم يعني واي ماي بس فريم في واي انت وضعك هو اخلاق لو ناسب بها انت مقال بالبره واي يبقى كنا ليته ولدي فصل ليش قاو أيوه هان ما تقلب وناكسن لكن كرسي جا واحد بدلية واي كرسي جا واحد بدلية بدن بلية واي قلت أنا مي بقف كتمر مرة وكان يدو كلمة حياة سمعها يا واي وقلت تذكر الله ما يقصر شرعي جنيد عم في يوم واي يبدنا شايو كل مرة بيش صدق هذي هاي مرة ما صور ما بصور سكوير معي واي يا واحد يقول اليوم محمدو دليل دولو بس حسيني ها حالي جاي كاكين واي ها واحد يلاك ساي مخرب اللي مش شيء غير انه قنايو ما ما ادو دولو هي واي كان اللي ما مامل السماء شكل اللي قعد تحسن ما يرد مغير الحين ام يا رب دولو ده بس مدحي له واي مرت ها داس واي بند كل حظ يا ما ادو كل خد بابا يا واي يا واي الحمد لله واحد قلت يعني وقف وحباب بدلايه oo marta oo loo siiyay qofkiina wax la soo yahay in qof istiisa kii yahay
ببعد مركز تبع عدس ما ذحدو دمي بيجي هاي وحنا مركز سيد طلاسي هي بارتنا بدل ما سمي وحنا قعبري مركز مشكلة كرتاح تاكل سبارة قعبري مركز دي دي خروم حليلة أبو كسر فله وحوي ودير تداك خروم قل أبو قل مبدي شيطان وكل أحد سقسي له مركز تاكل سكون ودير بدين مركز مدح تويد من سمي لك مصطفى ترجمة ما هو حقي من الحتويت هو حين تجمع لفت الحين هو ديفيشن الله يبدأ عاس غير عاس مركز استراتيجي كل دولة ملا قيمنا ملك السوهيرس بفديا وحرمه من رحمة مركز هكذا نوح وين وحرم واحد من عند تجمع عندك روح وين ملك جميس وارد اسمي جميس جمل وحرد لك ما ملأ تجمع مركز هل كان سوحة جدا مجدي باجرة ديدي هم بانوا كو عبري فير اوف داكنس بان الله اخري كرا من نظريات المات الظلام وحكا الله اخري كرا آيادها قرآن كرين كهل لاي مجدي كفتين واحد بضل مكة لذو قفكو دراسة بان سمي وف ارك هيا ان جران المجد اوده هيا تدكي دول الدول امكا حقا وزيدان الدول حدي ماس حلكا لغو ديبنا سيما شبه دلي طا وكنتي ورتو واحد لغايا وانا كبطرة لغايا way you know why waxa jirta aan hadii aan markii hore aan waxan eelaano aan adeed dadka aan si tilmaamay mushkiladan jirtaa way oo aad ka sii dagaalamin markii hore way hadhow way kugu imanaysa way markaa wuxuu waa system isku xiran way oo dad dadan oo system waxa dadkii dawladdu ma kaan aragtay way oo dib xigba la isla fahamsan dawladnimu ma mugdi dawladnimu waxa way oo aan la isla fahamsanayn yaani dadkii dawladdu iyo waxina aan fi dawladnimu qaabil ma qaabisnaan marka dad ka sii dari lahayd ha waxaan ugu dareen qataay soo khair ku lack of political and legal system lack of political and legal system baa jira sometimes waxa fiican tahay mar inaad gudaha gashid baa fiican si halkaan mugdiga ugu la dagaalami karto sometimes lama sheegi bil awr ka sii tahay gudihi marka in saarka ugu gashid wax kala dagaalami karta mugdigi wax weyn wax laakiin tahay shakhsi qof oo diyaar u ah dagaal adag inuu galo oo mugdiga la xiriira yaa go organize darkness magarate marka mar walba waa waajib saaran dadka in dagaalka la galo ku gorbanay ciilaamay laakiin ma aheen xilligii la bilaabi karay markana daawadayaal ku soo dhawaada wareysigana dhaxmaray aniga iyo maxamed sali dhige waa magaaladii berber gudaheed uu goobta wareysigu ka dhacay waliba cimiladuna aad bay u kulushahay maxamed ku soo dhaw horyaal tv okay thank you welcome ma santin aad iyo aad ma santin dhamaan yaani wariyashiin iyo institution aad ma santin thank you very much adiga ayaa mudan maxamed hadii waqtiga aynu dib u celino 20 sano oo aynu ku noqono sanadkii 1999kii oo ah xilliga sheekadu adiga ay kugu dhacday bal haddii daawadayaasha uga waran sida ay wax u dhaceen bismillaah wa bihi nasta'iinu ala amri dunyaa wa din walillaahi al-amru wal hukmu bismillaah yartu nolosha dhan waska wada qadar alhamdulillah rabbil alamin dhacdadan waa dhacda adigu aniga agtid aad iyo aad igu maqbadan waana alhamdulillah rabbil alamin wax kastana waa qadar ilaahi qisada waxa ay ku 1999kii waxaan ka soo degay maraakiib ama markaa soo dhameystay shaqo markaan lahaa dibadna waan guursaday dibadna haamaha ayaa wax looga baahday shirkad baad mid cusub oo magacdu loo leeyahay total dibadna shaqaale qoraysay dibadna waxaan anagu qofkii ugu horeeyay certificate lagu qaatay wa shaqadii markabka iyo shaqadii haamaha ayaa isku nooc ahayd oo chipping iyo scrubbing iyo painting baa laga shaqeynayay dibadeedna sidii ma shaqadii ku galay halkii baan ka shaqeynay xilliguna waa xilli sanadka magaalada kulushahay si kasi daran baheed 45 degree boo marka xaaladu marka nin dhalinyaro baan ahay dibadeedna adigu halkii baan ku dhaawacnay
laba group ah qabka do dhaawacantay waxaan ku dhaawacnay waxa ay haanta gudahayday ahayd marka ma haysan qalabkii iyo difaaci waxa naga difaacay iyo protection-kii ma haysan meeshna huur bay ahayd aad iyo aad u kulul dibadeedna waxaan ka shaqeynaynaa rajigii baan moodanay marka hore dibadda kale laga shaqeynayay marka uu ka duwanaa chemical toxic accident booha marka dibadna by inhalation marku qaadanay physical ahaan waan u gubanay dibadna macaasawradii waan la sawiray dhaacamadina gala jirka gacmaha dhaqtarkaana la dhigay dibadna report ba la soo saaray dibadna dawladdu culays ba saartay kiiskiiba marka masuumow bay idu ku dhacay simow qaad laba goor baan la saaray gudiyay dhaqtaro marba report ka dhigay oo aan soo saaray moqti waxa wixina gaaray marka haanta aad ku sumowdeen mahanti koobaad ba mise waa marka tiraha ma wadeen bay hanti labaad bay qiyaasay san filay imkaano marka bal jawiga dadka u sawir dadka aan sawiraan ka haysan marka ugu horeysa waxa weeyaan xaaladu waa xaalad aad u kulul yaan marka overcrowding waxa ma sidano dabadeedna staff aan nahay waxa marka loo soo diyaariya shirkad la yiraahdo Lubnaaniina oo la yiraahdo magaceeda Mechanical Engineering Group ama MEG loo soo gaabiyo ayaa shirkada total ka qaadatay subcontract oo haamaha hagaajinaysay dibadna kuwaas iyaga supervisor noo ah oo la hagaa dibadna wax dhacday in 6 cm ayaa oo square dhulka ah link sida linka haasa kale oo ah laakiin 60 cm ayaa haanta la marinayay sagxadda hoose ee nooc kamid ah chemical oo simka biyaha haanta lagu soo shubo aanay u dhaxalobin marka wakiimika ka ilaalinayo aan ka duwan rajiga marka waxa waajib ah sida ku qornaa marka dambe aan ogaanay dokumentiga aan caagadaha iyo waxa ku jirtay iyo precaution-kii ku qornaay waxa aan ogaanay waxa uu wax lagu tala galay in qalab laga xidhigo ha dibad halkii aan ku dhaawacnay baan ilaalinay marka qaadanay skin haan banu gubanay dhacaan jirkina galay dibad sidoo dhaqtarka lagu dhigay goobihii ay marka nabaradu ka soo gaaray xagee ka mid ah skinku ahaa maqaarka gacmaha ah marka waa gacmaha ku jiraa gacmaha ku jiraa markii la dhigayba kamerada caadi ah loo soo saaray marka gudii waxa jooga marka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka jooga oo la yiraahdo Axmed Cabdi Jaamac ayaa marka dhaqtarka joogay dibadda wuxuu kula shiraayay community-ga dhaqtarka caafimaadka guud ahaan loo shiraayay dibadda dhaqaatiirta isaga amray in la dhigo dhaqtarka iyo in la soo baaro haamaha sida aan talaagtii kemikalaas ee lagu daadiyay deegaanka in la soo ururiyo dibadna saasa kiisku ku bilaabmay CID-da loo gudbiyo CID-da loo gudbiyo dhaqtarkana saasoo ka report ku soo saaray dibadna pressure bay dawladda saartay report-kay soo saareen muxuu ahaa wuxuu ahaa dad inta dhowrkayga qof mid walbaaba wixii laga helay sidii wax looga helay marka dhiiga wixii laga helay bay sheegay in qof loo sheegay sida yani chemical toxic looga helay dhiiga iyo sida nabaradii jirka iyo dhaacamadii jirkooda ku yaalay kaasa symptoms adiga report kaaga marka maxaa la yidhi marka calaamada xajiimeed ba laga helay dhiigii dibadeedna waxaan iyo jirkiyo bararka iyo dhaacanadii wixii de soo baxay oo marka luqad dhaqtar ahaaneed ku sheegan marka report ku qoran yahay waaya ugu dambeyn markii report-kii soo baxay ee imika dibanaa tahay oo suma uu ka soo gaaray haamihii shidaalka ee magaalada Berbera ee aad rinjeenisay dacwadeedu sidee u bilaabantay markaa wallahi waxay ku bilaabantay report-kii CID-da markii uu noo gudbisay maxkamadda ee noo gudbisay dhaqtarka noo soo siiyay ee muxuu ahaa CID-da markii baa dacwad kiis ciqaab dhistay oo lidku ah shirkadii ajnabiga ahayd xafiiska xiraanta loo soo gudbiyay marka xeeralihii guud ee marka xeeralihii gobolka marka joogay ku xigeenkii xeeralihii guud ee gobolka marka joogay ayaa markuu darsay kiiskii wuxuu arkay inaanu ciqaab ahaan ku oogo karin maadaama dawladdu ay involved tahay isagoo position-kiisa ilaashanayo oo aan criminal ahaan uu ka ilaaliyay dibadna wuxuu qoray maxkamaddu wuxuu qoray codsi uu ka codsanayay in dacwad madani aan loo furo isagoo gudbinaya dokumentiyada dhaqaatiirta iyo CID-da waxa isagoo gudbisay xidha marta baaris si dhan isagoo gudbinaya dabada sidiiba waxa markaa fadhiyay gudoomiyaha xukuumadda gobolka ahaa Yuusuf Ismaaciil Cali ninka la yiraahdo ninkaas baa fadhiyay sidii uu ka dacwad loogu furay runtii shaqada aad u wanaagsan bay ahayd sidiiba iyaduna garqaatay dabadna way naga shid baxday dabadna iyaduna loo yiraahdo qabsatay mudduuci madaxweyne halka ka bilaabmay waa kiiskii ugu horeeyay waligii ciidamay dacweyn oo maxkamad maan tigan oo layma soo ashgateen my life inta noola sidoo kale anigu waligii cid maan dacweyn oo maxkamad maan tigan xataa layma xirinba oo maxkamadan tagay ciidamay soo dacweyn ana cid maan dacweyn waa kiiskii ugu horeeyay nolosha ila kiiskaasina wuxuu ahaa mid deeso jiitimay ila maalinka maanta
الحمد لله رب العالمين دعوتي با مركا هادو صوتي مالنتي غورس برا صاحبكي قبلك aya markii la amray in la soo qabto maxkamaddu amartay in la soo qabto maareeyay shirkadda total oo markaa ka yara dhiga adeegay amar maxkamaddu leedahay ayaa maalintii khamiisa oo 30kii bishii 20aad ee 1999kii ayaa maxkamaddu waxay amartay in la soo xiro waa hal maalin uu baa u dhaxeeya qarnigii cusbaa ee labada halka maalin markaa maxkamaddu waxay amartay taliyaha saliga in uu soo qabto maareeyay shirkadda total oo uu keeno sabtiga isagoo maxkamaddu maxkamada tabeedna waska tagaa xilli ramadaan waa la soomeeyay maareeyay total bal ila la soo xiro markaan waan iska tagnay waxaan filayay markaan la soo qaban doono maareeyaha sabtigii baan maxkamadda yimid tabeedna waxaan wareystaynaa inaan ninkii la keenin ba 12kii marasa tabeedna waxaan wareystay maxaa sababay waxa la yiri barasa maxay tahay qaybta hor istaagay tabeed markii waxaan go'aansaday inaan isweydiiyo tolow hadii maxkamaddu amri lahayd ninka la soo qabto ma la soo qaban lahaa hawl soo qaban lahaa way hadii marka la leeyahay nimankan soo qabo wuxuu soo qabo waayo wuxuu doonaya marka in deeyad gacan loo tagtid ama dhibaato ka dhacdo ila maxkamaddii de okay deeno waxaan go'aansaday marka isagayna gacan saaro aad bal talayaha laftiisa marka aan aad bal u arso rajkadaas waxaan ku badbaadinayaa waxa aanu dag waxaan marka soo arkay dead body oo runtii small hand ay halkaas soo gaarsay maanta oo sida de marka pressure kan loo saariyo dhaqaatiirta report loo saariyo ninkayga arooska ah qof mkaad iyo adu marta hadii iska ah dhar body baan sigaarkay soo arkay marka dareenku aad buu qasay marka runtii wax idin ku badbaadin karta marka dad dhimashada filaysid wa ilaahi marka la ilaaha illallah ay hoos taageen anaa waxan magan sadan marka la ilaaha illallah saadarteed waxan jecelaystay inaanay in deegan bad iga badbaado oo la ilaaha illallah ku badbaado calankaas anna la ilaaha illallah ku badbaado de ilaaha sunta la yahay badbaadi aniga marka la ilaaha illallah waxad uga jeedaa magaca ku qoran calanka Soomaaliland waa aqeedo because we protection kaaga di waana kumad ugu badbaadayo that's why mkaan alhamdulillah rabbil alamin halkii baan damacay sidii ilaaha la sunta yaaniga bay leh UNICEF grayo tabeen mkaan waan leega nabad gala sidii aan u nabad galo makhluuq ilaahay uu ka nabad gala adiga tabeenna sidii baan mkaan taliye qaybtan tigi taliye saligan tigi meel taliye qayb saliye qaybtu waa liir waa ka dhaqaaqay gaariga si wata dabada gaariga ka daba arimkaan oo aad baan u calaysanayay runtii waxaan go'aansaday markaa ba inaan gacan saaro ula dagaalamo runtii wali baad wax dili kara deenin dilo yaa markaa go'aansaday markaa runtii aad baan u calaysanahay tabeenna sidii nu waan baan gaariga daba ordo oo eriyay gaariga tabeen laba dhowr second soo wareegay baabo meel kale mu istaaginay maxkamaddu dib u soo noqday inta saliga ka tigi iyo inta xagga soo dhaadhacay aan inta daba cararay maxkamadii dabadeed maxkamadii baan ugu yimid markuu sidaa uga digay la kulmay dabada gacan baan ku bilaabay dabada runtii uu ahaa uu deeddu kugu tuuray marka hadal afkii ka soo baxay in caareysan baan ahaa inaan marka la dagaalamay waliba kaw kaga siinayaan marka adu shee ha dabadeedna adu markii ba ciidan meesha joognaa anigu digan dhulka ay la dhacayna marka runtii ma damqanayo caare aad baan u caareysanay dabada aniga baa lagu qaaday kiis ah isku deedil runtii ninku waxaan muddo kara ah buu ahaa jabaadii horna uu ahaa markuu ogaaday sababta isu kaayay keentay wuxuu ogaaday markaa inaanad intentionally ama qof ahaan ama aan kale aanu socon laakiin arintuna aanu socday dabadeedna inkii intu soo saaray leeyahay la soo saaray ayuu maxkamaddu ka hor cadeeyay oo fadhiyay oo wuxuu waran uu arinaad leeyahay man hor seegin amarkan madaxweynaha soo bixiyay baras saabkana soo amray anagana joojiyaan leeyahay immunity shirkadda leeyahay madaxweynaha magaalada kan ma fahamsanay immunity maxaa tahay waxa la igu sheegay markaa inay magan tahay madaxweynaha magaalada dibadda waxaan go'aansaday dimar haddaan maxkamaddu dib ku istaagti oo aanay magan boo ahayn badde maxkamadda ahay qaranka iyo waxanba ninka ay magan tahay u tahayna doonto oo markaa in ciyaal la igu sheegay markaan immunity ku saasan fahamsanahay waa dhowr cisho ka bacdi baa waa rabadaantii waxa dhamaanaysa bishii rabadaan baa dhamaanaysa waxa bisha 8deeda oo 2000 January 8 keeda ayaa iidi rabadaan tahay dibadda marka laba cisho ka hartay ma hargeysa tiiga hargeysan markaa subaxii barito kale iid ahayd bal masaajidkii jimcaha uu sii fariistay madaxweynaha si aan dan ninka ugu sheego in haddii iga soo qabsan magantaadii wax xagan la sheegay markaa runtii waan maqiiqanahay runtii in speed baan ku socdaa bal noo sawir subaxa sidee wax u dhacay subaxii waan diyaar garoobay habeenkii aad u khalad weyn baan bariga sameeyay caawo kale barito kale iid tahay baan joornaalkii u geeyay warqad jamhuuriya aan leeyahay madaxweynaha barito masaajidka ka kacayaayo war baahinta soo gudbiya marka xasan saciid iyo yuusuf cabdi gaboob iyo faisal baa joogay meesha rab kale dibadna igamay qasin waxa arkin dareenka inuu ka cabsan yahay way iga guran warqadina si fiican bay iga receive gareeyeen dibadna waa iska tagay marka dareenkayga dijinayaan iyo marka runtii igamay negative igamay sameeyeen dibadna
واقوم بركب سوى بريائي أي المساج كذي جماعتي صلاة الصبح ما كنت كذا لكي سود مرة كذا كشان هاي فايل كي قالوا أسكت ستة دك متى كي تبي نصف كي ورمك كلوت كي دك السلام كها أيا صلاة الصبح لقب حي أيا واحد بلامس التكبير تي تهليشي صلاة عيدا بلامسي تبي نروح قوان سنين نصف كهرب كسوق عك لبات كسوق عك صدح هذا فريستو سيد ما تحد ذاك نمر نسولف ما فريك رزها كاس ثارق النوى النوسة تبينا هذا مدحوني يحب أسوق الوفود يبغى أسوق شو وزير بضم أسوق الوين وزير كم ده وزير وراء عضو كم ده وزير ردي مكان وزارة قاعدين كشغلين كنا بده حواح سود جدا هالشيء انتهى مراكب تيجي حنفولين كار تبينا هذا مدحوني بسوق المكان صلاة دي يدي بالتكذب مركو السلام عليكم السلام عليكم اللي يدي بان أنا مركيب بودي مدحوني هو مركا يستعجل أو ميكروفون كي قبض صديق بان كو قبض صديق ميكروفون كي بس كل مدحوني دعوت بكو قواعد سوتش تبح كاد بنو على السلم قاسم مركيبه وحسو كعين تاسو قف أو عيدا أو أنا أركينه ومشي وده شوقي بعصو ده عقريم بيرني باسكولا من بحر الليل استاي فكانوا مشي وشينا يو حي وثاني من دم كانوا وصلوا مي هدو حي المكان إلى لكن ديجو حبيلا عشان أيام فيل كييج مستام كحركات كلام السمين يدعوت بنكون سوق بكو قبائل يسوي شد حوان كوري وحنين كعين كعين كعيس كيس كيو لقوش كيس ساعة ساعة شركة لقوه استاي وحنا اللي يدم بدحويني هم مكان طيب كم مكان ثالث يسوق بسنا كله هل كلام هم مش مدحتويه هاي دادي قد قصر جاي وهاكم بقر كارلوس شودي واحد وده هوس شو جنوا إله نوكليير بنا إنسان نوكليير بنا إنسان أول أمر باتي كلمة هذا الخبر سوي سوى لقى قبل يعني هذا مظلوم بنه دل له دل إله يقول قبول الله يكحق مني مكمل ربعين نوكليير كي يريدان كلهم أريدان نوع أساس استعماله تبين من الحين الشغل بيكون وقت مو هذا تبين وزير ربنا بسوق عين لا كام حاس على حيو وسعد يونس هاي يونس كلو ورا عدي ربنا بسوق عيد تبين حيل أنا كم جينا من الحين كم ما دام هل وعي مثلا قال هل وعي شو أبنك كسب حويدي تبين ويفريسين بل أنت هاي رقبة ديرة اللي جسنا حوالين تبين من الحين بقى أرنتي كوسان قوي ميكروفون كويلو دبي تبين الحين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم عيد مبارك مبروك تبين وحكي وكبح وخطبة مؤخرين بعد تبين إيه بيك هي gaawrido raaci madaxtooyada wana galnay madaxtooyada markii aanu galnay ayaa anigaa noo galay waligeena meesha ma angelin madaxweynaha dusha fuulay way ka daba fuuleen dabadeedna waxa ay ka hor imaadeen waxa madaxweynuhu wuxuu ku soo qaado birta dokumentigaaga soo qaado birta dokumentigaaga waa haga oo meesha ma soo gali karaan kuma kaano marka arag badan oo ciidan oo jabhada meesha uu joogo oo garanayaa way jiraan لكن دارو بروتوكول هان دي مسو غلي كرو يدان هان مسو غلي كرو قف ديوان موادنا ودا كان فريب ربر تيدنا و خوغو راهدين عيدان كي بان كو بلمن عيدان كي غولاي امكانيكي وزيركي مدحتويده مكا جوي جاع جاع صحا صالح بالو نجري سان فيلايو انا و صبحي بان تيغدو هبينكي با واغو بري ديدنا صبحي بان كو سوكل لاهي ماشي مدحتويده ستيد صبحي ماني مدحتويده انا فيلشي و خيغستا بس ما جوغو مدحويني امي بربرو باي ياب dibadna was kiso dhaqaaqay anaguri kuma noqon dibadna staanki barbaran ma qolka ayga meesha la yiraahdo gowrada laga soo fuujiray asxaabtii dadka gowrada ma ka duu ka soo shaxaaday kuma soo marktuuga haa xaqi dambe soo galay oo la bilaash lagu soo qaaday dibadna barbaran lay keenay koodi duur ma xiligano kala dibadna sanu suuul madaxtooyada tii ragii lagu balamiyay ba meesha jooga madaxtooyadii magaalada barbaran marka dad dhalac iyo rag kala joogay ninka san dheer loon jiro ciidanka ilaalada madaxtooyada haa haa tibadna isii dayba kurdi aan ugu galay dokumentiga waa kan istee waba la sii deen waay tibadna maalintii baa kaado mudaharaadan kaga abaabulay maalintii ku xigtay dibadna waba la xiray qaabkan mudaharaadan waxan ma ka sameeyay bal in deen meeshan istaago oo la deen sidii aan u bandhigo dareenka iyo shucuurteeda tibadna wax ku soo qoray marka kalmado weera aan ku tilmaamay inaan deen u baahanahay meesha inaan galo iyo ma fahantay iyo u baahanahay cadaalad waxaad ku soo qortay marka walaa imka ma xasuusto sorry qalab kale degsitay wuxuu ahaa boor waraaqo waaweyn baheen waraaqo waaweyn baheen dibadda waxa kan istaagay halkii orto wal xiray ka maadaama aan waxa taagnaado qiyaas 2 saacadood mar baas ka tubdin ciir riixdan baan ka dhaqaaq waayaa ma baan xaq yar riixama xaq hor ma soo dhaqo soo dhaqaaqaan oo marka runtii waan iska arkaysan waxa processka mudaharaadku uga khaldanaa marka runtii adu way xireen anoo la ka qosmeende dibadda xogaa mar ku jiray hadana dalac baa iga dabay mid oo soo daayay wa islaamaalnimada islaamaalnimadii dabada waay maxaa dhacay baan ku lug soo deeyay waa subax wax lagu soo deenaya hawshaadu way dhamaatay dadka kama fahamsan wax dhamaadaan dabada subax ku xigay madaxweynaha dalba baxay harga soo qabtay meesha lama gali karaan oo hadana hargeysa ka dabtay wa hargeysa ma kan ka dabtay madaxweynaha dalba madaxweynaha la sii deeyay oo ku mudaharaaday madaxweynaha laftay wa
runtii dhar aad iyo salaawli waxaan lagu ku soo sawiray ka dem dhahraad lid ku ah maartaa shaqada soo tolo ma dharkaaga ku soo saar ma aha ma salaawl baajti adayoon meesha hurirkan ka soo ibsiday oo hol bombay ugu qaatay oo waan ku muujinay shucuurteyda iyo dem mudaharaad ahaan aan ku muujinayo dharkaad markaa mudaharaad ka kalmadaha doonaysa ku qoraysaa ha markaa iyo board baan sameystay markaa waxa kamid aha toxic ama be aware of total kale yaani iska yaani gardar waxaan gardar garab waa argagixiso erya noocaas oo kale gardar garab waa argagixiso marka runtii waxa la doonayaa in lagu dhacar geliyo oo dhibaato asameysid ma taasna waxaan aad igu adago runtii de qof Ilaahay magacsanayaan oo ismiilim ka doonaanaysan marka runtii san u socdaan marka qof deedu dheer boodi kana soo arkay xaaladeedu jawigeedu u dareenkay ugu kacsan in laga badbaadana badbaado Ilaahay deen magacsan bal xaaladeedu tahay adoo mudaharaadkii markaa meesha ka mudaharaayay dhowr cusoodibadna waa la xiriiray dad wala sikay soo daayay maalintii dambe ayaa nin la yiraahdo Cabdi Jaamac oo ka shaqeeya madaxtooyada reer Baala ah ayaa fariin la soo fariyay lagu yiri kiiskaagi waxa loo soo wareejiyay madaxtooyada maxkamadda sare kiiskaagi waxa loo soo wareejiyay maxkamadda sare tag maxkamadda sare antiga maxkamadda sare markii aan tigay ba asoo sheego ninka caynkaas aan ahay dibadda maxkamadda sare waa iga diidiba ninkii aan u galay nin buu aad waan jawaab badan oo qeylinayo oo ahaayo waan lacag soo qaaday iyo waxba igu bilaabayo iska soo bixay cashuurtii waxaan kula hadlay erayada demokraa runtii aad iyo aad ii cara geliyay weligaa leh maar ninka saaw qof saaw hadlay dibadda waxaan ku yiraahnaa inta xanaaq miiska garaac baan ku yiraahnaa anuu lacag ma haysto dacwadan leeyahay ma lagu keenay anuu nin lacag haysta ma heegu shirkad baan iskateenaynaa lacag ma haystay gal lacag laan ma lagu qaadi karin kar ma jirto kaano aleysan baas ka dhaqaaday dadeedna mudaharaad baan sameeyay dowladdu dhama warqad u qoray walaal yahay saacad xiliga amriyah noocaas ka shanay ayaa ingaas aan ka shanahay dadeedna saligiyadii taliska ciidanka booliska iyo wixii dhama ku suqay maxkamadda sare aan ka ku mudaharaadaya walaal yahay waxay weydiisay lacag aanan dahaysin ay ku xidhi karteen dadna adigu markii maca joornaalad wixii aan gaarsiiyay ba subaxii xisaadii xiligan sheegay ba soo maray dadna adigu joornaalo badan iyo wargeysyo badan dawladdu nasho ma subaxii dhanba meesha mareyso mudaharaadka iska ilaalinaysayo dadna dad gawaadhi badan ba wadooyinka yaacayo meel walba laga baahi doonayso dadna aanu baar hargeysa markaa maraaya ay gawaadhi fara badan oo technika ah oo ciidamo ka buuxaan ba dhinac walba iga soo galay dadkii bay kala dareeriyeen joornaalo badan bay ka jajabiyeen kamaradihi iyo wixii dadkii bay gureen dad fara badan oo deeb soo raacay oo madrid ayaga soo raacay dadna bariga galbeed masligada lagu kala tuureen wax lagu tuuray saligii wuxuu ahaa dhexe halkaasaa CID process-ka ka bilaabay subaxii guxiga wax lagu soo qoray joornaalka dawladdu ku soo qortay waxa la xireen ninkaasoo yacni dacwadiisu maxkamadaha ku jirtay dadna dacwadiisa la dibadda lageeyay nin hawiyi geesi sumcada Soomaaliland loo dilayo dadna dhinaca kale waxa ka raacay waxa kale ka dambeeyay odayaal subeer awla ah oo bariga la sahayn jiray oo briga saaxil shidaal shirka saaxil iyo xabaal sahayn jiray dadna qolo la yasubeeriyad oo ka ka idaacada guriga kula hadii xabaal ka dambeeyay bay igu soo eedeeyeen aniga ka joornaalka ku qoran iyo Soomaaliya ka dambeysa iyo nin hawiya ka dambeeyo dacwadooda geeyay ha si sumcada Soomaaliland wax loo yeelo dadna si xaqaaga loo doodsiyo adigii adubu wajaha wareerka kale la geliyo dadkii bay soo sheegay dadna joornaalka baan ku midii hay'ad dadka oo leeyahay adoo CID oo kiski baadhin in la ila cal shabeel oo sarkaal dhinaca aqalka aan rashdoona ayaa adigu kiiskii gacanta ku haystay CID markaa haystay Axmed Cali Shabeel gaashaan la saaray ha ninkaas markaa ha tiriya CID da tabana kiiskii uu baaray Paris dheer Cabdikiin nin la yiraahdo ku sii xigay ba kiiskii loo dhiibay halkaas ku bartay gobayga wadaba dibadeedna adigu Paris dheer kadib wuxuu soo gudbiyay maxkamadda xafiiska xiraanta waxa joogay in la yiraahdo Shaakir Ilaah uu xariiso habriyo nisa oo xeeraalaya oo aad iyo aad muddo kar u ahaa runtii dad baan ku kala baransa wax moqti dibadeedna waa la horkeenay dibadeedna wuxuu yiri kan ADC maxaa ku soo xidhay ninka caynkaas uu mudaharaayso ma ahaayo miyuu wax sameeyay may dawladda ma ogeysiiyay haa waxa dawladda ogeysiiyay rabashmi u dhacay may maxaa marka ku haystan wuxuu doonayaa dacwadiisa in loo furo tii maxaa loogu furi waayay dibadna halkii baa odayga qaaday intuu kaxiib uu nin ilaa salaama ciriigay dibadna halkii baa lagu sii daayay tii magaca xageen tagaa baan ku imaqaa meesha doonta tagbeel lagu dhimkaa odayga dacwadii ay furay anigu shaqo kuma lahayn waan ku sii deynay dibadna wasaaradda arrimaha gudaha maalintii dambas ku qaaday wasaaradda arrimaha gudaha propaganda daniga soo qortay oo tiri waxna cid ba ka dambaysa intii
qaybtiidii waliba sectionkeedii ahaa nabadgelyada xiwantay waxa fadhiyay nin la yiraahdo Axmed Jaamir Sultaan oo ciid gala markii aan ogolay baan ku oo sectionka haystay mala marka isaga waxaan ku qoladii laga soo qortay Soomaali Journalka aynka haa dibedna ninku waa weyn oo dhaqan dadka dhaqanka marka xilka hayaan waa aad protocolkooda aad buu fiican dawladnimada ku naasiin way garanayaa tarsiima ahaan ma inay heebin xasaas ciis la dhiga aynka soo abaahay buu garanayaa cid walba garanayaa family buu garanayaa ninkaas marka ha aynka sanahay dibedna wuxuu marka Axmed Jaamir Sultaan wuxuu haystaa waa wasiirka marka wasaaradda daaqliga dibedna wuxuu guuri xaaladu waa adag tahay kiiskaagan saan lagu baaris kuma noo sameen fiican laakiin propaganda sanaga naga baxday si ka sabiska haatay kiiskaaga uu sooma doonayso in lagu furay kiiskan ahaa wuxuu aanu talan ku siinayaa horta wasiirka xugeenka uu geeyay nimankan kiiskan loo furmo doonayaan haa magaca wasiirka xugeenka iyo isagu wax isla garteen inaan u tago in la yiraahdo Rashiid Garweyne oo ciid gala oo wasiirka ganacsiga markaa ahaa xilliga ciigaal ninka inaan u tago ninkaas uu ba ku dhac leh oo ninka soo amri karay bay raadin hadaga ma fahantay ninkii baan u tigi wasaarad gacsan wasaarad hor uga shaqayn jiray oo laga garanay wasiirkii baan u galay wasiir saay ka jawaad soo ahaan jiray marka hadda ku markay dhaqanka leeyna ma xagga jawaad leeyo xaraarnimo badan ba ku jirtaa xaraarnimo badan xagga administration ku ma baahdilno dad ma aha habranaya ma aha badan oo qiyam fiican bay leeyeen moogti tabeen ninkii baan u galay waxaan ku wiri saay sano socdaa arintii uu caynkaas wasaaradda qaybtaas ee imkii soo gudbisay way la soo hadleen buuri marka waxaan doonayaa dacwadii loo furnay markaa jirbiga dana loo garqaado maxkamad saraa tabeedna alxamdulillaah wasiirkii Rashiid Galweyne markii aan u galay uu sheegay caynkaas ayo markii baa wuxuu la hadlay wasiirkii arimaha gudaha Axmed Jaamir Sultaan oo maqlaaya marka waxa jirtay problem midowba bariga jiray midowba dheer loo jiray kiiba kula hadlay wuxuu waxa joogtay ninka caynkaas wuxuu ka dacwoonayaa shirkadda caynkaas waa nimanka propaganda ka qorteen wasaaradda daaqliga tan idinka responsible ka kiis miskin ha loo furo waa loo qaadaa ka jilbiga tabeedna wasiirkii baa adoonka uu saaf karteen wuxuu guul urad u tago hadii uu albaabka laga furi waayo igu soo noqanaya albaabka laga si furay hadii laga furi waayo igu soo noqanaya ku geeyay tabeedna sidii baan ugu sii Axmed Jaamir Sultaan isagu warkayga waxa iga haya macaab tirsimada waxa iga akhriyaaya tabeedna lacag biisi wuxuu guul lixda cisho soo haysa lacagtaas inta warqadii qoray lixisha ka bacdi ka baaris baan soo sameeyay aniga ayuu kaale deebna lacagtii baan ku lacagtii baan qaatay deebna lixisha ka bacdi baan misal warqad baan miska saaran ba ku socota maxkamadda sare ha loo furo kiis miskiin ah qaybta hore ee daawadayaal hadii aan halkaasii wareysiga ku yar hakino waxa ay arinku marayaa iyada oo maxamed u raadinayo in dacwad maxkamaduhu u furaan oo uu leeyahay kharash iyo lacagtii uu dacwada ku furan lahaa balse hadda ayuunbay soo baxaysaa rajada ah in kiiskiisa ay maxkamaddu qaadi doonto qaybta labaad ee wareysigii anigii maxamed ku soo dhawaada daawadayaal ku soo dhawaada qaybtii labaad ee wareysigeena qaybta labaad ee wareysiga aan la yeelanayno maxamed xasan siciid salidhige waxaan kula yeelanaynaa hooygii uu xalay toola seexday ee saakan uu ka soo toosay waa halka loo yaqaano dhirta iyo daaqa ee ku taala magaalada Berbera maxamed ayaan wareysiga halkii ka sii wadi doonaa maxamed sheekadu waxay noo maraysay iyadoo maxkamaddii sare ay aqbashay gal dacwadeedkaagii isla mar ahaantaasina dacwada lagugu qaaday iyadoo lagu aqoonsaday kiis miskiin bismillah hadalkii sheekada inagu thank you maasanta bismillaahi wa bihi nasta'iinu calaa umuri dunyaa wa diin walillaahi al-amru wal xukmu alxamdulillaah markii wasiirka arrimaha guduhu Axmed Jaamir Sultaan uu arrintii soo darsay waxa uu qoraal u qoray maxkamaddii sare uu kaga codsanayo in kiis miskiin la furo aniga iyo shirkadii shisheeyaha ahayd nolo garqaado oo maxkamaddu ay aqbasho maadaama aanan lacag haysan dawladdu inay responsible naga tahay maxkamaddu sare markii qoraalkii la keenay maxkamaddu sare waxay aqbashay markaa warqadii wasiirka arrimaha gudaha uu ku dalbanayo kiis miskiinka dabadeedna waxa noqotay gartii in la qaado dabadeedna gal dacwadood baa la furay nambarkiisu yahay 01 oo ah 2000-kii ayaa la furay okay shirkadii total waxay qabsatay marka lawyer bay qabsatay inta aanay qabsan shirkadii total iyo meg baa la yiraahdaa meg waxa weeyaan waa mechanical engineering group waa qolo lumnaaniin ah dabadeedna qoladii lumnaaniinteed contract-gii baa ka dhamaaday shaqadiina way dhamaysteen intii dacwadii waxay socotay hawsha dhamaatay dabadeedna waxaan maxkamaddii ka dalbanay in la xayiro nimankaasi aanay dalka ka bixin inta labada shirkadood mid ay wax ku cadaaneyso waa labada shirkadoodba si toos ah u dacweynay dabadeedna markii maxkamad sare waxay sameysay xayiraad bay sameysay in safarka laga joojiyo dhammaan mas-uuliyiinta shirkadda Meg Mechanical Engineering Group oo aanay dalka ka bixin
إلى أنت دعوته لين عودعسه تبدي شركة دي ماك وها أي حري الله يا راتي شركة دي دلك كانت سب كونترات سب كونتراتر كوا هاي التوتال مركها وها أي كذا البطي إن أيه ذل لفتو تبدي الشركة ده من الماك نقطه لابد الشركة ده وها يكون شيء يعني إن شركة دي توتال إن ده مارك نقطه ده من الماك نقطه تبدي لنا فيس كيس ده حال عقدي أو لغو قياسي تدوب بقولي لحدون كنا ضار أي كرنتي شركة دي ماك شركة ده سو كوا قندراستي هما هسد حملين يجوجل ضرر أوكي شركة دي مركها لبنان انتهى وحي ضمانات قاتي شركة دي توتال ده بدنا شركة دي توتال وحي محكمة دي سرقوا قرطي قرار غرانتي أو لتر أوف غرانتي اللي راضو أما ورقة ضماناتات وعصنا سو إني ما كان لوسي داي سفر كودا سيدلك هو بحان يدو لكن أي ضمن الماركة هاي العيت إنك عنده هاي سو وحي لو حكومة أنا أقبل دونتو سدوا كلا وحي أي سو إجمدين لاير اللي راضو روبلا ميكل مريم إلهي نحرستيني كاسو دنتي أي شركة دي سو قبصة لاير أنا أقول نبغى حان قبسنا مركها نللي هذا دكتور شامع علم حاشي أنا قبسنا أو آه سينير قرينا ذا كم ذا أوكي قرتي بالق هذه بروسس كي قرتها بلامي و 2000 كي بيش السنوات ملها سو قرتها بلامتي مدر إير بس دور بلو بس عطي قرتي فينالي واحد صوب حي تشاشمان عودي لبدر نعل السنائي دكومنتي دي لسويدار سنائي عظيمه لسويدار سنائي واحد صوب حي تشاشمان با صوب حي تشاشمان كاس waxaa lagu xukumeeyay shirkadii total $500,000 inay bixiso magdhow sidoo kale waxaa lagu xukumeeyay $900,000 oo ah mushaarka saddex qof oo qofkiiba uu leeyahay $300,000 lacagta magdhowga $500,000 qofkiiba waxa uu leeyahay $600,000 okay marka saddex bunood baad tahay saddex qof aanu nahay okay marka waxa dhacday marka shirkadii arintii dhakhaatiirtii caafimaadkii waxaas ay cadeeymaha shirkadu maxkamaddu waxay ku qanacday aan cadeeymihi gudiyada dhakhaatiirta ee dalku ay soo saareen afar dhakhtar oo dalka ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo xil saartay waxaana kale ay tiri maxkamadda sare aan arrimaha ku saabsan baaritaan caafimaad oo dheeraad ah oo dalka dibadiisa ah maxkamaddu waxay ku sababaysay waxay tiri maadaama aanay jirin cid ka mas'uul ah ama safaarada dibadda oo dal qofka ka muwaadinka ka mas'uul ah maadaama aanay jirin lama diri karo qofkii maadaama aan jirin cid oo gacan looma gelin karo dad shisheeya saadarteed saasi shaashay ku soo saartay shaashay markuu soo baxay 19kii bishii 9aad 2000 shirkadii total muddo 30 casho gudahood rafcaan xabbay xaq ugu lahayd inay qaadato may qaadan rafcaan muddadii 30 cashaad baa dhamaaday okay sababta rafcaanka loo qaadan waa waxa tahay qareenkeedii roblemay kale maryam shirkadii wuxuu tagay wuxuu ku rafcaan may qaado waxa jiraa may aan loo qaadan halkaas oo maadaama charge magaas soo baxay ma korba kiiska kuma jiraa anagu terminal maal baan ahayn lacagtan oo nahayna shirkadii baan la xiriirnayna kaas ka jooganta qareennimada waxba dibeega si xabatan ha qaadan sidiiba markay gaadhay bishii dhamaatay maxkamaddu qareenkeedu wuxuu ka codsaday in lagu fuliyo daba shirkadii judgment-kan la fuliyo galkan la wareejiyo loona wareejiyo maxkamadda gobolka saaxil sidana halka lagu soo wareejiyo galkii shirkadii baa fulintii lagu bilaabay waxa la yiri soo fuliyo shirkadii yani waxa la sii digniin 10 cashaa ma karo warqadda loo diray leey kaale maxkamadda si ay u qaataan digniinta dabadeedna maxkamaddii bay imaadeen maxkamaddii markay imaadeen baa warqad la siiyay leey 10 days ku keenay dabadeedna shirkadii waa isla maalinta lafteeda baa gacanta wax ku siiyay warqadda leedahay een diyaar baan ugu xuquuqan qayb ka minihin waa 19/10/2000 anigu diyaar u minihin een anigu qayb ka minihin xukunka anigu daminal maal baan ahayn waxaan doonaynaa inaan xukunkan gaarsiino shirkadii aan daminal maal ka ahayn si aan si ay ugu warhesho shirkadii lubnaaniga ah saadarta waxaan u baahanahay waqti inala siiyo taa macnaheedu waa ah maadaama daminal maal ka tahay in ay ogeysiiso wixii ku dhacay xukunku noocii iyo qiimaha ku dhacay xukunku marka taas dhacday ay wuxuu cad yihiin iskadna ogolaatay si aanu xukunkan Soomaaliland meel mar ugu dhigna bay raadeen ka meel mar xukunku waa ogolaatay saasi waxa ka soo gudbisay dibada 10 days ba la siiyay digniin 10 casha oo inay muddo 10 casha gudahood iyagu isugu ku xiriiraan kula soo diyaar garoobaan filid xukunka marka aan halka marayso saddex shaqo bacdi ayaa dawladda soo gal gudagashay way waxa maxkamada anagoo taagan noo yimid barasaabkii gobolka saaxil oo isla markaana ahaa maayirkii degmada barbara ahna ah xasan xaaj maxamed warsame xasan garweyne maxkamadii qoraal keenay anigoo maxkamadii jooga gudoomiyihii maxkamadii qoraal buu siiyay anigana koobi ugu socda ayuu siiyay oo kasoo baxay madaxweyne ciyaal ilaahay naxariistay oo markaa aniga laygu ogeysiinayo qoraalkii baan furnay masuwa waxa la leeyahay waa duudsi waan ku duudsiyay wixii lagu xukumay arrinka mushaharka aduu qoraal halkaa uu la marayo
meel uu soo maray ma garanay madaxweyne meesha waxa iga duudsiyay garan maayo dawladda dhinaca kama ahayn dawladda dhinaca kama ahayn waa wakiil rasmi oo aniga iga mas-uul ka ahaa mararka saabkii waxaan maayirka waxaan waa ku aniga responsible kayga ahaa runtii shock bay noqotay arintii waxbuu ku soo qayay xaqiiqo soo maray mid kale laba darab baan hayno isdacweynaysa mid kale sanad ka hor baan masaajid isku haysanay waxay kiiskay booga xaqiiq markaa ay soo maray duudsiga kaas waxa weeyaan waxaan dareemay in damac lacageed meesha soo galay dawladda ay damacayd lacagtan sida uu qaadan lahaydna ay qiilkeed doonayso inay sameeyso dabadeedna joornaalkan kala hadlay maalintii dambe jamhuuriyad warqad u qoray aan ku madaxweyne maxad waxay ku duudsiday xaqiiqay soo martaado runtii madaxweynaha runtii waxa aanay muddo madaxweyne aad iyo aad mudakar u ahaa oo runtii aad u dhigran buu ahaa oo garanaya sense of responsibility ma mas'uuliyad waxay tahay ama qof muka aqoontu leeyahay dareen badan iyo dadnimo badan baa jirta isla niggas dhiigay buu kasoo jawaabay joornaalkii in public wuxuu anagoo jeclayn inaan ka jawaabo joornaal war lagu soo qoray joornaalka jamhuuriya ayaa haddana waxaan ka jawaabayaa qoraalkii caynkaas duca qabe yacni waxaagii maan duusinay shaqo la dhacayay waalado halkaasoo hadalka marsaday ayaan ka joojiyey marka runtii wuu sahayn kari waaye laakiin reason kale uu iska marsaday wuxuu kale marsan karaayay ee afinshaarnimaha hees ugu iska marsaday ilaa naxariistay marka idimaan duusin xuquuqdiinni laakiin shirkad baa la boobaya shirkadan difaacay marka bicaya dariiqo ku difaacaya shirkad ma lawyer buu yahay qofku waan marin u soo maraa marka waraaqda uu maxamed ibraahim xaaji cigaal ku joojinayo xukunka ma joojin rasmi buu xukunka lama fulin karo wuxuu waan duudsiyey wixii loo xukumay waxaan amrayaa boliiska maxkamadaha xiraalinta inaan laga hoos qaadin ciddii soo saartay islamarkaana aan la fulin awoodda madaxweynuhu ma leeyahay sharci maya ma laha laakiin hawl kala dhici doonta marka runta halkaa marayso waxaanu dalbanay markaa mashaarka horta la siiyo because baahi badan baa jirta oo survival badan baa lasoo yaro maray marka part of case ina la siiyo waa siduu warqadda ku qoray wuxuu mashaarka la bixiyo dabadeedna waxaa shaq ku noqotay ilan wuxuu waa maalintaas wixii laga bilaabo total dambe ismanu arag maanta madaxweynuhu soo gudagalay ilaa maalinkan maanta dowlad baan samaysanaa total sidii ay u ogolaatay waxaan ay muddada la siiyey dabadeed dib waashkadii ajnabiga iga jidbaxday waxaanu saysanay laga damina wax weyn waa wax lagu sheegay madaxweyneyaal iyo qolooyin ay ku shaqaystaano barasaabiyo maayara halkanka ah oo instrument dadka loo adeegsada deegaankana ayuun bal saysanaa okay dadkuna waxa weyaan dowlad iyo nidaam dadkeedna wax ka dhexeeya sharci nidaam ba ka dhexeeya madaxweynihii markaa halkaa kuma ekaanin wuxuu arkay inaanay filintii baan dalbanay filintii baa lagu filiyo guddoomiyihii maxkamad sare horta yeriyey isagoo ku sababeynaya inuu xukun sharci daraa soo saaray aduu baarlamaankeedu ninkii shaqadii uu ka tigay ma kiiskaaga dartiiba guddoomiyaha maxkamadda sare xilka looga qaaday haa waa siduu u dhigaayay laakiin isaguu ninkan wax sameeyey khaldan oo kale waa ninkan ku mudaharaadayay hadda maxkamadda wasaaradda arrimaha gudaha kadib ay soo bariday waa ninkaas ayuu okay ila qofka aduu dambiile yahay qaranka waa laga fogeeyay isna waa la iska fogeeyaa markiiba wuxuu ka dhigtay la taliya dhinaca sharciga ah taas macnaheedu dadku ma qashinayay mogta system in ma fahantid laakiin muu ahay ninkan nin dembi galay la taliya sharci kamaa dhigateen mustashaar qaanuun kamaa dhigateen mogteeda nin garyaqaan oo runtii shaqadiisna de ku xadgudbay weeyaan waxaana ujeeda waxa loo sameynaya waa bitcashki haamahan waa bitcash ay isticmaalaan madaxweyneyaashu markaa isiga looma daba fadhiisan kara cid kaleadyad noocaasi ahayd aduu la taliya dhinaca sharciga buu ka dhigtay ilahay naxariisteen rageed buu ahaa dabeedna sidii buu ninkii halkii shaqada ka galay madaxweyne markuu arkay in arintaas warqadda uu qoray duudsigaahi aanay ahayn mid qaanuuniyan hor istaagi kartaa xukun maxkamadeed ee aniguna aan dalbaday bal qaybtan uu leeyahay hala fuliyo in la siiyaba maxkamadihii markaa waxay fuliyeen qaybtii mushaharka ahayd shirkaddii shaq bay ku noqotay shirkaddii baa la yidhi oo haddii qaybtan socoto qaybta kale soconaysaa saa la yidhi haddii qaybta kale soconaysaa markaa xuk isla xukun wiyan wixii haddii qayb ka mida la fuliyo qaybta kalena way nagu soconaysaa dabeedna dowladdu waxay samaysay markaa ha aqbalin baa lagu yihi shirkaddii dabeedna maxkamadda waxaan ka codsanay inay noo xayirtaa hantida gabadhada baabuurtii shirkaddu lahayd baa la xayiray halkaasaa lagu soo xireeyay afar bilood bay xayirnaayeen baabuurtii ay ku shaqayseen sa shirkadooda total markii xilligii la gaadhay la xaraash lahay warqaddii la xaraashka hal ay maxkamadda soo saartay ee guddigii qiimeyn lahayd ay soo saartay ayaa baran saaxibkii gobolka saaxil oo mar walbaaba u ah gacan yare madaxweynaha oo dadka dhibaatoontooda nooca baran saaxibka soo maraba noocaas u ahaa ayaa markiiba haddana soo fargeliyay xukunkii maye kadib uu la hadlay wax la jeekeen aniga igu soo hagaaji baran saaxibada ahay lacagtan la fulinaayo aniga igu soo hagaajida anaad damaanad ahaan u hayno oodu isaga waxbu ku socdaa maxkamadoo gacanta ku haysee barasaa waxgadood noo soo marasa damaanada tahay maxaa tahayd waa noocyad kaleod leeyahay sid mogtada dabeedna maxkamaddii barasaabkii warqada soo qoray anaa damiinal maalka ah
يعني شيء قصلي كناي قواري دوا سيدينيها سيدي بورتي سقو آن محكمة تشوف بس يمسو سيدا يبورتي وفرقين لبعض واحد لك يعني مركا agreement وحي كوش هيجان ومركا لدونا ينتهن السيدين بورتها للي هي صحيح لعقتها قاضو صحيح هنا حكم في بعضها إن بورتها شكل توتال السيدا يو إنا دبدم بس دعوين أو برسا كل كوس يعني كل دور قرينا دور كل يهين أنا كل غيب أو الله بقى يبغى الحكم يعني شيء كاسي يعني أقريم الكاس ما كان عركي وان كديدي بس صحيح هي بنقوله والباهي ده قف كل قفاي سنية واللي ليه مشارك كان قاعد لكن صحيح هنا ضحيه أنا بكرر القوانين صدي أكدود سجوا سعو واي أكبرسوس كي ورسي أول شيء كسمه بقى واحد نقطة إن قف كل قفاي سويس كل قف صحيح هذا إن وحي سهر بعد اللي هانو تبدأ وكرن تحسنا وين قط الطريق اللي بعد الدنيا إنه قيل وقصة ما يستان حكم كان يدعى حوض هذا الحكم يعني تيبا كديدي باور تيبا برسا فرجلين سمية دم دوس كسيدة تبا ده محكمة سرنا دكون نقضي وروح على صوص سارتين نكو يروح نديك أوراقها هي حكم كان يديك عليها هو دي نكون مال مريم محكمة دي محكمة سرنا هذا اسمه شنو اللي لعبت شو فيلم بس هو اسمه هذا فيلم تبا ده الهرسة ما هذا الحين عيال هكى كم هو كان wuxuu sameeyay maxkamad ka sareysa maxkamad sare ee Soomaaliland degree to soo saare wuxuu baarlamaanka ku gudbiyay wuxuu halayaan saxiyo maxkamad ka kooban shan qof oo gurti ah iyo hal nin oo garay qaan ah oo qodobka tuusiga sigas waafaqsan xeerka habka madaniga oo dib u eegi karta go'aan awood leh awood ay dib ugu eegto go'aanada ka finalka ah ee dhaqan galka ah ee ka soo baxa maxkamada sare baabeyn karta wax ka bedeli karta dib loo celin karta saddexda awood bay leedahay wax la horgeey baarlamaankii baarlamaankii oo kiiskayga la socda ayaa markiiba sar joog intee laba toddobaad ka shireen oo dalal falanqeeyay laqdooday dadku baarlamaanka noocan ma ahayn bariga hore waxa hadii social values kunu qiyam kunu noolaa dadku wal noolaayeen xaraar dad xaraar ah inuu qiyam oo nidaam dawladeed oo baarlamaan saabeed sidda maanta dad iska wada maarta hadii loo fasaqmay ma ahayn tabeena baarlamaanka sar joog wuxuu ku diiday maxkamadii sareysay kasreysay maxkamad sare waxa ay maxkamad sare ee Suuriya wax ka sareyn kara ma jirto saas ayay lagu baabiyeen marka wax la dabinka loo dhiganayay deed kiiskan Soomaaliland runtu ku jidoobaya saamkaasi national ay u diiday marka baarlamaankaasi u diiday arintaas marka baarlamaanka maalinta uu ku heli absolutely uu heli runtii wuxuu u heli qaranku u heli dadnimadoodu u heli position kooda u heli waa door qaran oo ay lahaayeen buu because way waa maxkamad adeeyadu aniga dalaysanaysay baa ma fahanta loo doonayo xuquuqey lagu baabiyo runtii imka heel fiican baheed ma baarlamaanka maanta kala muheyn waay okay waxaan baarlamaan ku dhisan beelahi social values ku dhisnaa baa runtii waxaan partisan ka yeesh xisbiyadan fasaqay qiyamka madu ma jirin markaas iyo kala hororsigan dowladnimada waxan ma jirin xaj ibraahim xaq shicgal ilaahay waxa haysta wad ka soo halkaas uu ku dhintay markaasna ilaahay waxa haysto oo dowladkii ugu weyn qof walba uu dhimanaya leenahay kiiskii markaa wax dhaxlay dawladdi daahir riyaalka ah in baa dhaxlay marka sidii waa nidaam la iska dhaxlay kiiskaygan waay mushkiladii waxa ay target koodu waa haamaha ana kiiskaygu wuxuu ku ororo waa haamaha hadii xukunka la fuliyo haamaha lagu fulinayaa madaxweynana ma ogol haamaha haamuhu waa hantii madaxweynaha bidkaash iska leeyeen barasaabada iyo maayradana waa instrument loo isticmaalo iyagoo kursigooda ilaashadaano dibadna waa qalab kale la isticmaalayn baa noqday oo meshna laga soo dhacnaa laga baabiyo hadana waxa ay shaqeyn lahaayeen demaan baabane survivor kaas oo ma dhacnooyiga badan naga caabin laha waa shirkadan total blaashad ay ku joogtay ka diidi lahayd deegaanka la kano shirkad deegaan baarlamaan saxin in la keeno oo diidi lahayn ee waxa la baabaro sharciyada ma kala ilaalin laayo way ayaamahan dacwadahan aad ku jirtid ee xilligan dawladdan in ciqaal dawladda riyaalay manso nolol maalmeedkaagu kasoo koow dacwadan aad qabatid waa maxay wax kala shaqo ma qabtaa maalmaha ma qabtay laabi laba oo la shaqadu waa cibaado shaqada amalka gabiisiba waa cibaado oo qofku waa inuu ku raaxaysto ikhlaas u ahaado taas waxa waxa la laabay labo la marka maskaxdeedu oo dhan waxay ku maqayqantay halkan ma nasto ma fahanto horta runtii maba haleel la amal ba waayo de meel ba nabar bay ugu midan wax laga gamay karo ma aha waxan de maasha dhacaya tiiban dahabeenii maalin bal wareegay riyaal ay mid riyaal ana marka wax ka soo dalka cusday ay filso waxayeen maxkamaddii sare waxay sameysay filim bay sameysay waxaan kula gacantaada ku filim maxkamadda sare aan mar dambe gobol dambe ahayga haydirin wax weyn awoodaada aad wada soo saaray maxkamadda ay fuli marka waxa joogay Faisal Xaasi Jaamac ilaa uu xarso u fuli dibadda hadda uu sigi baad intii ilaa uu xarso waxa may wal bedelay sigina waxay min kala oodanaa Mas'ciid Saciid la wajiga Saciid gacan ayaa yimid wala fuli xukunkii
markii la fuliyo waxa uu ku magacaabay garsoorayaal uu ku jirinayo Sheekh Cali Cabdi Guleed oo ah markaa isna garsoor xagga maxkamadda sare ee loo xilsaaray shirkadii uu ku soo fuliyo leeyahay soo yani bixiyay lacagta mushaarka 10 days baa loo qabtay dibadeedna 10 days markuu dhamaaday ay keenay waayeen bun wax ka oosnay talaabada ay ka qaaday maxkamaddu waaran baa loo jiray amar diida in la soo qabtay halkan markii la keenay baa waxa kulmay markaa waarankii soo qabasho iyo madaxweynaha kuxigeenka meeshii madax Mahamed Isfiyaasin anna waan soo raacay waaranku waxna eegayay in waxan meel mar doono inaan meel mar doono oo gaari kan soo raacay dibadeed nin jaamac loo jiray oo halkan joogo taliyaas isliga haaba oo loo dhigay waarankii uu la tagay oo arkay haamihii uu la galay madaxweynuhu xaggan u galay oo ka sugeeyay meesha ay qasriga madaxtoodo dibadeed jaamac iyo in doora ku jiro halkii haamana dhexdooda aan taagan oo ka daawalay gaari yar saaran oo eegayay waxan meel mar doono ka ayaa jaamac soo noqday suusoo socdaan oo qasriga madaxtoodo galay waan yaab horta miyaanu maxaa dhahay waarankii baan shaqeynay dadan jaamac markii ma kasoo baxay maxaa dhacay taliye wasiir dhub wax amar baa kasoo baxay xagga sare waxa la joojiyay in la fuliyo xukunka dibadda waxa uu qaacay tibaar oo khaladkii weyn lama antaan galay inuu madaxweynuhu xukunku waxay hor istaagan miyey dibadda galabnaa madkii uu baxay anoo kasoo doob baxay dibadda sigaa kuma dhaaraad inta halka fooso soo saaray aan laamid iska maray aan lahayd sigiiba kanay soo dhigtay ma fahan darta marka foosto macnaa dil waa shahaamahan sidaa ku meesho yimid marka ma foostad sax baartay may sawir baan soo saaray soo sawiray madaxweynaha ku xigeenkii oo marka halka badhida dambe ku sita foosto weyn deey ma arta foosto weyn dhabarkii saaran foosto weyn qofka ku sii dhex jira jeebad lacag uu gelinaysaa marka bleeski iyo sharciyan uu madaxu kaga taagan yahay ma garatay artiska ku sawiray marka marka wallahi aniga qasbaday haye aniga qasbaday mariyan ku soo sawiray qalimo ayuu waxa shucuurtii ku sameeyay way dibadda uu markaa uu dareenkayga ka cabsano markaa runtii waa saga nafisiya mudaharaadkii waxan dibadda laamidaasan mar jiray madaxweynuhu kuxigeenkii baa ogaaday waxan dibadda telefishinada baa laga soo daayay dibadda uu ka damqaday mudaharaadkan ku socday saga ee ma faantay runtii dad innocent buu ahaa oo wax moodaya waa khaladkii weynaan galay baan ku sheegayaa dibadda ergu soo dirtay nin la yiraahdo maxamed faarax qabiilay nin la yiraahdo maxamed ismaaciil burco oo halkan xanaad xoolada ahaa oo markaa udub iyo xisbiya ku sheegi jireen bay isku ahaayeen labada nin baa lay soo diray dibadna anoo xafiis guriga qareenka jooga ayaa la yeeray dibadna waa lagu doonayaa haye waa nolol ka soo cawday haye waan raacay meesha aan isugu tagnay gurigiisii waxa lagu nuu anuu dibman horseega waxa maxaad idii propagandada waxa lagu sameeyay aad imi fadaaxaday saacinka waxaan ku hayaa horta wuxuu warkiiba waxaan wareystay talihii ciidanka police-kan wareystay ciidalba wareystay yaa horstaaga waxan waxa la sheegay buuri in madaxweynuhu amarka bixiyay talihii ciidankana siiyay saad dartayna masku saar ka daa kaayn khald galay mkaano waxaan ku dhigay hubsimo laan baa ahay ugu dhacday sida ku xusan aayada lixaad ee suuratul xujuraat ilaahay leeyahay yaa yulidina aamanu in jaakum binabayn yaa fatabayyanu qabla an tusibu biqawmin bijahala oo aayad quraanka aan ka dhigan ilaahay kaga hadlay in hubsimo halbaal deela siista ayaa khaldkaas ku dhacay sagaaradii burka la kulantay baa tii xaal bankaas in yaa bolojis imikana madaxii mushan qaaday dibadeedna waxaan ku imikana hadaba warbaahintu do ka sheegay in aad adigu ugu xad gudbin ninkay ugu xad gudbinay madaxweynaha ninkay sheegayna adiga tahay waaya oo iska dhaqaaqa markaan oo kacsan u caraysan dibadda askar biga soo daba diray mas'uuliyadinka soo celiya waaya oo inta hadan baad maqday leeyahay almacna ninkay sheegayna adiga tii war sugan baan imika hayaa waaya ilma kor war deen maarta hadee waa malahayga ahayd waaya dibadda markay damba la yeeray ma sawiro abaahad sameynaha taana waxba yeelni adoo briti madaxweynuhu ka hadlay ma xitaa ma soo gali karaa kuraan waay wuxuu leeyahay may kadiga istaag waay kadinkii ma subaxii istaagay wuu dhaafay ma shib galay xafiiskiisii baan galnay xafiiskiisii markii aan galnay ayaa wuu halkan si joog bay wuu si fadhi waa si fadhi madaxweynuhu buu galay hal cabaar uu kula jiray uu soo noqday isagoo madaxu wareersan aan dareemaysan ka dareemayo dal macna la soo maray marsin kari waay waay dibadna ila mo hadalay lacag yar buu qoray wuxuu iga maqlo wiig waan kaptigo waan ka dhawaa wiig ma ka maqla oo halkii imaadana kadinkii u istaagay sidii baadana u soo dhaafay oo soo raacay halkii baan la soo fariistay kursigii maalintii aan fariistay kale islaankii isu soo fadhiya dibadna halkii isugu bay wuuri dibadna hadduu wuxuu u tagay madaxweynaha xafiiskiisa buu galay hal cabaar asagoo ku jira markuu aan weliba aad iyo aad weliba u jigay suu agli halkan buuqan ka yar maqlaayo ayuu soo noqday dibadna ilmu hadal waa aamusan madaxweynaha miyuu kaa diiday baan kuuli markaa wuu ka diido waatan deewo waxaan ka dareemayaa in laga soo diiday wax hal xalin kara weeydii dadna xujeysan tahay waxba qori maayo baan kuulay oran ma isagaa inay sheegay suway ma fahan darta waa sii ka tigay
waxa arkay ka qof uu isiga baa xujeysan de fiktam ahaan arkay dareemay moqti dibadna waa iska tii way lacag yar buu qoray oo aduu iska dhaqajiyo maxkamad diba ku soo noqon meel kale marjac kale mili arinkaagu maxkamadu mar walba waxa waxaan leeyahay waxa warqad leeyahay maxkamad baa warqad leeyahay marka madaxweynayaasha la laansixinayo doorashadooda ay maxkamadaha soo maraan waa aalada ay u isticmaalaan ay ugu xawiiqaanan qalab ay u isticmaalaan instrument dadka xuquuqooda raadkooda lagu cabburiyo ay ugu u yaqaanan ninka soo madaxweynay laakiin anigu waxaan u aqaanaa tii de waxaan iga qaban lahayd dawladda iga qaban lahayd tahay wax tii xukunka lahayd waay hal marba waxaan soo saaray deyn waxeeda meel marisana aan rabaan anigu gacanta kuma meel marsan karo tibinda maxkamadda maaliyad si isleeg baan meeshii khaatiin soo taagnay taahir yaa markaa wuxuu soo saaray aduu hooyo xanuusatay waay hooyo maadaama xanuusatay markaa aan lacag ma haysto hooyo aan ku duro dhaqtar waxa lacagtan doonayaa mushaarkay markaan daba socono 3500 dollar waxaan go'aansaday markaa odayaal waxba uun diroon kulanka hadda mushaarkay gabdan doonayaa lacagta ninka halaga sameeyay waxa lagu yiri madaxweynuhu war buu soo celiyay uu leeyahay warqad baa saxaysaa inaad dib dacwoodoon hada doon mushaarka ku siiyo looyaradu waa la tashay waxa ay gooyaan aqbal lama koro maxkamadda sare la diiday aqbal deedu hooyadan wata xanuusan sii waa aqbalay warkii baa lagu celiyay ninkii wuu aqbalay warqadii xiba diyaarsadeen birta la baxayaa baa lagu yiri wax galo baxaya barbara la tagaya waraal buu soo qortay ciidan bana raacaya madaxtooyada qoriga caarida baa laga saxayaa laga ma fahantay madaxtooyadan bay daba gelaysaa agaasimada guud madaxtooyada la soo raaciyo taliyihii ciidanka ilaaladii askar kale la soo raaciyo warqadii ku qorayinba kuwaasa madaxweynaha matali doona dibadda markii la baxay 12-kii ahayd baan qoraal diyaarsaday intan ka yara degay ayaan maxkamad sare qolalka geeyay baad ay ku xiran ma ka fahansan sharciga waxa uu wuxuu yahay waxaan ku yiri qoraalka la iga saxeexanayaan raali kama yahay imi ka waan raacaya garsoor gudoomiyaha ka sare wuxuu raac wixii laga saxeexan halka leh raddii markii laga rasiif gareeyay shan shaabadeeyay baan geeyay oo soo raacay markii halkan baan nimid waxa la iga saxeexay inaan qaatay lacagtii mushaarkay mar saabkii wuxuu waxa la iga saxeexay in gawaadhidii total la siidaa hadda waa dhowr sano ka hor gowadii bariga xindaan jirtay waa heshiiskii bariga socon waayay ayaa maanta laga saxeexanaya adiga ma fahanta oo 2000 de socon waayay ayaa 2005 kii meelas ma kaayay laga saxeexanaya oo dalinta la isicilay dibadda wixii baa saxeexay sida doonayeen baan ugu dhigay dibadda waan qaatay wixii laga saxeexay iyo xidhan dibadda qareenkana in lacagtiisa siiyay iga saxeexay macni qayb ka mid ah lacagtiisa ma 20% bulha oo si isla ka saxeexay dibadda maxkamad sare ku noqday aan ku wixii laga saxeexay kuwa waraal baan u qoray marka aloo si sawiray cunaha saas waa nin cunaha la qabtay xaare ma dhus weliba dicwaan uu yahay anoo cunaha sahaya ayaan si sawiray oo ku cabirayo oon leeyahay nin cunaha la qabtay xaare ma dhus bkasde waxaanan rasuulku wuxuu yihi calaihi salaam kullu ruficat can ummatii can alkhata wanisyaan wamastukriha calayhi anoo kaa daamsa caqiid ahaan sharcigana uu ku qoran yahay makaan ma garanaya sharcigan ku qoran yahay yacni qofka binaadanka baahiyasa laga faaysa khalad iyaan lagu dirqay waxaan raali kahay halkaa markaa runtu marayso waxa aan go'aansaday inaan jaamacad galo sheekadu waxay maraysaa iminka waraaqad baa laga saxeexay waa laga saxeexay maxkamadda sareena way aqbali weyday waay maxkamadda sareena waxay ahaa wixii imankan keenay waxay igu tiri maxkamadda sare waxba kama jiraan wixii laga saxeexay waxaad wax ku qaadatay waa fulintii maxkamadda sare waay ee la hor istaagay ee xukunkaagi xuquuqda ku xukumnayd ayuunbaad qaadatay waxaan lagaa saxeexay waxba kama jiraan ilaa iminka sharciga waxba kama fahamsanin balse waad ku dhex jirtaa marka sheekada halkaa dhex marisa soo maaha marka halkaa aan maray berigaasti maan fahamsanin imkaas le dabadna waxaan go'aansaday inaan barto hadaba sharcigu maxaa tahay dowladay maxaa tahay maayaro maxaa tahay barasaabo maxaa tahay yacni sistamkan degmay maxaa tahay dowlada hoose maxaa tahay qaran uu maxaa tahay madaxweynu maxaa tahay haani walbaba waajibka iyo xuquuqda uu leeyahay muwaadinuu maxaa tahay inaan barto ayaan maxamka u galay maarata iyo duruufahan laga saxeexday day waayahan lagu xeeran alxamdulilah rabbi caalamiin sidii baan jaacadi ku galay jaacadi argisad gasha qaybta kulliyadda sharcigaan galay lacag ma haysto semesterkii horeysay qarashaac baan ku galay qolol yar waxba igana iga damaanad qaaday intii dambena jaacadi baan ka codsaday inay igu shaqaysato oo aanan dee maadaama lacag aan haysan semester iska bixin karin marka dee semester hadii wax lagu yeesho semester dee imtixaanaadka dee maarata cashro lagu yeeshana waa culays ku sii fuulaayo dabadna jaacaddu way iga aqbashay dabadna mar waxaan ahaa xidhiidhiyaha kulliyadda sharciga iyo baarlamaanka oo dhinaca shuruucda iyo waxaas anan aada ugu fiicnaa reseerchka waxaas mogtay ururintiisa mar waxaan ahaa madax qaybta laabrariga ayaan joogay oo intaas si laygu shaqaysto un aniga oo aan waxba leeyi weydinun
xurgeed intaas u ahaa dadna waxa aad u dhameystay 4 sanad ku jirtay 4 sanad waxa ka soo baxay caynkaas ilaa qof shaqo tigi meel mushaar ka soo qaatay mihi jaamacadda dhalmarkad ka soo baxday adoo lawyer soo baxdo waxa ka rafsad qareen ha alxamdulillaah mushkiladu waxay tahay marka cilmigan dhalmo waxa aad soo bartay si aad naftada ugu difaacdo xaq aan la yeelo garto xaq la igu leeyahay aan garto way okay haddii mushkiladu waxay tahay wixii aan bartay waa dal hawl kale galiyay way wixii aan bartay ayaa hadana hawl kale ii geliyay maxay tahay waxaas waxay tahay waxa aan darsay dawladda maxaa tahay hadaba in waxba aan imka fahmay dawladdu waxay tahay nidaam wuxuu yahay sharci wuxuu yahay ma fahmay bal tan hadaba la haystaan xaq bay kugu leedahay iyadoo leeyahay horta research ku sameey waayo 2008 kii markan ka soo baxay ardi ka saabada uu shaqo tagay aan waxaan shaqo tagay aan shaqo tagay waxaan ma baray ku shaqaystay maxkamaddu way horta halayo dii waa wareerkeed inay leedahay dibna baxas ka noqday volunteer lawyer wax la yiraahdo tabliiq sharci ma iska noqday research ma sameeyay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxaan weydiiyay establishment act-keeda mi wasiir uu kasta ku su'aal boodi waa la xidhi jiray waa la sii deen jiray mar walba waa la dhibaateen jiray mar waa udub ka dambeysay mar xulmiya ka dambeysay muhiim ma waxa soo dhana wax badan baan soo ogaaday markii dambe waxaan helay 15 sano document code baan helay oo nil lawyer ayaa ahaa oo dalka laga musaafiriyay hawiya oo dalkan keenay document farabada ayaa keenay 1915kii ila 1989kii Soomaali wixii hay'ad kasta iyo dawlad kastaaba ay lahayd document oo scanin ah dibna waxaan go'aansaday maxii intan akhriyay in wasaarad kastaaba wixii ay lahayd aan siiyo dibna research kaan sameeyay qolada hore udub sheeganeysa waa wax noocyo xisbiga argagixisaa weeyaan oo dawladnimada ka qabsanaya dibna markii kuwii ay dhamaadeen ayaa qaar kale oo maqiiqan oo xaraadan iyo sheegan ayaa kulmi sheeganaya soo galay systemkii dawladdu way ka qabsanayaan oo kooxde adoo isku isbahaysatay ma magac xisbi sheeganaysa oo doonayso in markeedu kulladeeda wax ka gurato wax oo tii hore aan garanayn inay jirtay kale oo imi kumbani Soomaaliland markayga wax la yiraa Soomaaliland markayga kuwii dambay baan wax dareemayaa thousands people baa soo dhintay dalkan marka aan xaq wax lagu leeyahay inaan iyada horta hagaajiyo si aan u helo credible government dowlad deemada kara oo masuul ah oo iga deejid bixi karta way have to wanaa ka qayb qaataa marka inaan dad dhismeeda ka shaqeeyo dibna wasiir kastaa baan u yimid marka wasiirka saar la magacaabay ayaan ku waxa lagu sheegay nooc lagu sheegay kulmiye ay ahaayeen dibadna waxaan ku yimid kasta wasiir meesha lagu magacaabay deen iskama ahaan kartay waxa lagu yiraahdo hawwe maamin isbad ku ahaanaysaa ilaa hun baa ilaahay subxana taala kun fay kun sagaas kale waxaan ku magacaabay inaad ahaatid dal iskama ahaan kara sheegan minis baa lagu ahaada wasaaradda waa bilaa sharci nidaam ma laha establish act ma laha xilal wasaarad ma laha waxaasan ku siinayaa ka faa'iiso mid walba qaar badan baa ku la yaabeen biyaha shubantaas ma iska haano qaar badan ma fahamsan waxaad ka ahlisid baa waa wasiirun buu yahay ama gaasma gudbiska yahay kaadu khalli cala la dibna wadu hawshaad waan sanu ka waa ku raaxaysan jiray dadko imika waxaan markaa ku jirnaa xilliga dawladdi axmed siilaayo axmed siilaayo markaa wixii dhan baan siiyay waxa ugu cajiibsanaa diyaarad baa timid dalka hubay kaantay waxa lagu qabtay waxa wadi Soomaaliya wadi waa la qabtay waxa ku xidha dawlad ma haysto waxa ku dacweysa ma haysto dibna waxa siiyay aviation system ka dhan baan siiyay shucuuc nidaamka aviation ka wixii mamnuuc ay dawladda tiiba lagu ogeey $1000 bay ku heshay lacag intaa raqoota waa hadda garan mayso wasiir kasta waxaan ku jiraa waxaan ku caawinayaa wax weyn in dawladda dacweyn doonaya waxa xisaabal ila total lacag bay ku kasbatay dawladdeedii madaxweynashadeed adoo ku kasbatay ila muwaadin baatay anuu miisan kara madaxweynashada dalka ma fahantaa taas way baan u caawinayaa anigu ma fahantaa laakiin waxaan la caawinayaa noocyad ma aha oo waxaan islaa report bi ka gudbin doonaa council ministers kan fadhiya procedure ku shaqeyn lama hayso waxa si markaa kii dawladdi raidka ay ku shaqan jirtay dawladdi raidka ku shaqan jirtay procedure council ayaan siiyay waxaan kala siiyay kii siyaad bro ku shaqan jiray xilliga secretary ah ama garsa ayaan siiyay bal labada mid oo dadkan ku shaqan jiray labadan baad soo qabtay anyway waxaan soo qabtay hawshaadii ugu noqday dawladdi xilliga axmed siilaayo dibta goorba idin bilaabmaysaa markaa siiraayo markii siisna Soomaaliland markii galaysna haamaha markay igu buuxa way isna wuxuu dhaxlay haamihii wuxuu dhaxlay way marka ma yaqaan waxaan kala dhalan markiiba waa kii waan eriyay total uu ka saaray dawladda la wareeyay 12 sanoad baad madaxweynayaashii ka horeeyay systemkii ka horeeyay sharci darro ku maaliyeen total horta yahay dadashka staala waa nada question kale way siiraan yaa yimid markii si uu ka saaray shirkad kale uu isla sameystay markii sadeeyo maalaya oo heshiisii la galiyay oo dalka qaranka magacan leh systemkan baa la isticmaalaya qaninkan adoo waa kii shirkadii gacan afka u galiyay shirkadina dalka saaray markay dalka ka saaray intaan ka saaray ka hor baan qoraal u qoran ku wadi war madaxweynaanigii aad ugu boona dulmaneen de shirkadan isoo taag maxkamada ma fahantaa tiigo maqal joornaalka ee warbaahinta ma ku qoray uu joojin uu yiri dalka saaray markaan waxaan xaq ku leeyahay runtii hadaan jahli ahaa markaan hadaan sharciga baran doon dooq laayo waan isqarxin laaba iyaga la soo qarxin laaba laakiin waxaan ogaaday in nashmeeshan ku leeyahay baan garanaya because waxa ilaahay baa iftiin siiyay aqoon siiyay sharcigaad baratay maxuu noloshaadi ka bedelay wuxuu ka bedelay hawl kulan buu galiyay horta ma hasantay ilaa waxa weeyaan markuu cilmi ku kordhabo de waxa weeyaan hawshadu ku kordhay waxa isaga laftiisa imtixaan ah waxa lagu kordhinayaa imtixaan ah
taasina horta waxay sababtay inaan iska ahaado ninka hadda waqsinaya tabliiqiga dowladda caawinaya. Dowladda ka dambe kii markuu ka tegayna maxkamad saraanti waxaan ku leeyahay maxkamad saray aadan xaaj jecle marka la keenay waa baadii fuli bladu xukunkaas. Macalin bal jaamacadda ahayd fuli xukunkan. Waa ka ilaaw siiraayay makaaga soo qaada lacag. Oo siiraayay maxaad iga soo qaada lacag. Sawirkan madaxweynaha ka fujiyay meeshan oo sawirkayga garab dhigay. Postle madaxweynuhu wuxuu mitelayaa dowladdii. aniga dowladda sharciyada Soomaaliya sawirkayga labada sawir iskarab Allahumma naga sargaar gartu Ilaahay ba taqaanaay ku fili dowladan madaxweynaha kaas qad Cabdi Shakur dhulmkaas yaa siiraay dhulmkaas ka marcad waraan masiiro midkaan baad lacag soo qaada halkaas ku mudahraad jiray isaga laftiisii bay mudahraad baad ku bilow gudoomiye waxaan sara dhahaa ilaa bashar aan galkaaga eegan warqadana eegan buu igu noqday waa chief justice ki qaabkaadu samaysan mudahraadkeed ee xajacayna waxaan ku sameeyay marka hore written baan u keenay koob 13-12 garsoor qoraal baan u keenay ku socoto maxkamad sare ee liidata runtii ma fiicnaan arkaas laakiin waan caareysnaa aad baan u caareysnaa marka waxaan kaga soo warramay qaar horo meesha Soomaaliya dhibti Soomaaliya waa 26 beesh baan warbaahinta dhana waan gudbiyay waxaan marka qoraalkaas aan kaga sheekeynay arkaas aan ka dhaxgale imi ku xad qiratay ama dhowr jir hadalada ku soo celisay inaad khaladaad sameeyeen jireen oo aad gaf sameeyeen intan wareysiga imi kadin ku dhax jirnay dhowr jarbad eeday muu soo jeedisay madaxweyne Rayaale dhinac igaal Siilanyo ilaa Muuse Ahmed jooga waxaad leedahay haamiga shidaalka iyagiiba lacagtii guranaya cadeyn ma haysid sharciga miyaan wax ka bedelin waxaad cadeyn u haynaad cidna inaad ku eedayn absolute cadeyntu waxay tahay waxa qaran leeyahay jeeb qaran buu dhacaa waxa qaran leeyahay jeeb qaran buu dhacaa waxa qaran leeyahay xeer baan nidaamiya dowladdu wax ku leedahay waa sharci iyo nidaam wixii intaa dheefsiisan ee aan koon mudadeedna ku dhicin xeer nidaamin ayaan aan jirin maaha wax qaran leeyahay waa wax shakhsi iska maamusho hadda kama fahantaa hukumkaygan waa wax sharci isfa sharci ku saleysan yahay waxa weyn waxa ugu jeeda madaxweyne kastaaba wuxuu u maamushaa iyadoo aan ba haamaha loo sameyn sharci iyadoo aan haamaha ma fahantaa ay iska maamushaa waana loo doon fadhiistaa hadda ka baqar horta way aanu ka soo gudubno iyadoo gabagabada barnaamij marka nuxurkay soo dhawaano dawladdiisa ilaayna sidii ku tagtay sidii ku tagtay muuse ayimid hadda dawladdi muuse biixba timi muuse marka maxkamaddu waxa sii fadhiyay aad xaj cali ba fadhiya way sidii baan u hortaagan oo maalmo ku mudaharaaday marna la xiray waxaan leeyahay ii fili xukunka hadana muuse ayimid muuse xilka intuu aan wareegin baad hortaagan ma si ku leeyay may yaraas inta xilka wareejinayo ana ku filay maana u baahantaa soo looyar baa la joogtay lacagta ku soo qaadaya lacagta ay soo qaadsay dukaan ma hayo maadaan ma kan sawirkiisa soo qaadoonta dabadeed wadankiiba xilki qabsaday oo la wareegay aadan xajacale ilaa maalinka maanta waxaan ka dalbayaa waan leeyahay warhaamay isla wuxuu leeyahay lacagtii ma kaga soo qaadaa madaxweynaha Muusebixii waraaniga ayaa soo qaaday lacagtii bergi lagu xukumo haddu kaaga soo qaaday maxad u diiday waxaan ku diiday waxa ay tahay xaakin lacag ma soo qaado xaakin xukunkan buu leeyahay maxkamaddu ka turjumaa haaki waxa weeyaan waa inuu lacagti xukunka ii fuliya way sidoo fulinaya wuxuu fulinayaa soo dowlad ma wixii dowladu wuu haami waray xayiraya qofkii buu yani processkii meesha lahayd baa laga soo qaadaya muhiimadda miyaan hay adiga lacagtaadi heshido lacagti ma ani muhiimadeedu waxay tahay in dhe shakhsi meel jooga lacag laga soo qaado waa wax aan mustaxiil ah waxa weeyaan waxa ku leeyahay taaso fusho miraheeda ka dhasha ayaan la eega sharciga oo fulo oo shaqeeya midaha ka dhashan la sharciye qaan marka sharciyi bal wuxuu dhigayaa waxa meesha taala xukunkan fulintiisa waxay ka dhalanayaan 20 ka sanado dhibti taalay magdhogaysi marka ma kale ila dukaan ba ninkan bal lacag laga soo qaaday oo waa hagaaga xukunkii aan fulin hadda kama fahantay 20 kii sanado hadana 20 kii sanad ka dambeeyay way hadda mal ma maxaa diin qof jiraana ilaa maxay inta la keydiyay hadda way aadana waxba kaaga qaban way marka imiga halkuu dumso waxay istaagtay aada xaj cala ergu soo diray garay qana uu leeyahay lacagti ma fantiina wan ka diiday markii ugu dambeysay wuxuu istaagay odayaal ciise musaabo uu soo kaxaystay way isagii ninka ku xigay gudoomiyaha xigeenka oo nin rashdona marka aan maxay ugu jireeraan uga majmacay waxaan u jeedaa uu soo kaxay afreer ahaan baan kula hadlay baa laygu yiri way waxaan ima afriyaad ku dhaartay madula hadal xildhibaan qaran baatiin iyo maxkamad sare may wax kula hadlina afreer ahaan waxaan doonayaa sulh ku dhameyn aniga iyo adiga dawladda duwa hagaagay soo fariisida dawladda waxa fariisiyay kan matalay Muusebixii xagana waxa matalay Cabdi Shakur soo fariisiyay waa hayag baa iska raacay laba bilood ka bacdi ninkiiba ma joogo dalxiiska ka maqan yahay odayaashina lama isticgalin odayaashan ku noqon maxaa dhacay waxa ninkii wali ma hayno adoo laba bishii saddexaad kadib aan qoraal baan qoran leeyahay wali saddex gudoomiye wax ka soo saddex arimo soo koobka gudagal way dhimasho jirtay bedel baa jira wax baa jira waan ma fulin karo qoro
حكم كان مفلين كرو سببه يقر قلي ورقد بلا سرايو محكمة وقلي ورقد بريرة هكذي الله بقى فل أو كفل بروسس كامل أو قرار صوصر كفل هم يسرعي كفل نمبر صدق هذي كلا سلعة شيء جسيد إن هذا سوي شيء محكمة سوي شيء أكثر تسكان الله أنا نقوله أو كان قبل لي قرار كصوصر ده بينما كاروتها كاميرا سو سبحي مكروه خربا سبحي كالي بيقول سبحي ونتي أنا عارس ده بينما كان محكمة دي عسكر بيقول بلمي ده بينما حنقول عن سني مركها كاميرا سو ده أنا لحد كسيب حياة ina ska noqdo guriyiska soo noqdo waaniga soo noqdo gudan noqdo markaas aad hargeysa ka soo guurisad barbaray ma ha waaniga flashkayga soo qaatay way al macna waxaan doonayaa 82 sano dig ina nooshii dib u star garayo way inuu baahanahay wala arkaa dhaxada ka marayso way tan nooshii aan bar qabtay dibna nimanka wax la soo qortay inay dib u dijin sameeyaan because waa waxna xaq u leeyahay waa degsiimo dejin deegan ما فهمت هذا؟ واي كوبيلا تنقف بالله حل سارة أو حل سارة نقول لها دقيقة خلينا نقول تاس واي بنا هذا قرأ كانوا ستة ما حكوا شرته شرعي يقول هذو شقيه واي إن كم أنت ما شف فريق يقول لها دقيقة كم معمولة يا في السنة يسقوا عن دعوة تقوم بقرية قاتي وكو قبس ورشد لك ما سوي بالدرجة اللي قصي يوم ما رأي الله قريه كنت واي واحد لقى حشودة تاسين ما دي في دنا الله أبوه ما فهمت هذا أفضل من نبوها marka kii dulmanaay shalay baan maanta hor taagan oo leeyahay luu maxeerkaagi ba shaqeynaya dadka xumaasan iyo xumaadmada u jeedaysay seniyon waxaan rahay qofka muwaadinka ku adag sharciye maayirkiiga deegaankayga baa tahay ee fulin sharciyo oo dib u dejin samay way dib u dejinta lagu ma sameeyin waxaad ku dhawaaqdeen qori ku qabsan doontid waxa kaan soo dhigay ka in la iska kaxiraad in la wadi kowa liklifay wani ka hadda saxda ni weyn ba ma tahay ma garad tartay ma ka arunta waan gaas haa shidaalka wax tir qori baan ku qabsanayaa waan qori taas laakiin wax ilaahay laga muqaddana ma wada yeeli karo ميل كرد مورال التحصور يعني حتى إن بأمن القوم حتى لا حد يدوه خلط لكن وحنا تصي وحنا ليه النوع هكذا شو جبر سابك يب مايرك يب تلي يعني وكو كعب شروك عليه تأني أي تلاب إذا قادا النبي يوسف عليه السلام عليه السلام قال الرب السجن أحب إلي مما يدعون إليه تل كايدا ما لقى حمد اللي قدونه ما كان معنا وحنا كري كري ويا مرة بنو شذاك ويقال من الله ما فهمت ترى؟ أصل كوليه ما يستعمل شنو؟ والله ده حل جيدا مو يعني ده واحد ما يستعمله كرول لكن ده وقف من هذا وكان عشقنا كليب كسر داوله وأشمام كبر كرفته كم كان كبر كرفته فلاس بقى كوتشي بيه رونت الظروف اللي كلفه بل لكن ده رونا ريجيس كم ريد كرول؟ ريد ديله هباله لا كم فهمت؟ واحد برتاح لب كلاك هو هو هذا ما قندو وشيرسا marka wad ogsoon tahay hadii haamiin shidaalka aad dhibaato u geysay de anigii hadii aadana qoray ba khadaa waa qulay taaska daawo taan sameeyay inaan qoraaba in moral igu ahamka oo imkada halka waxa ku haysta flash in kasoo kusum computer xal laga xaday halka warqada waxan ku haya warqadan kaga noqonayo aan yaan guli aan daabicin ma fahantay runtii waa in moral in la hadido national security ga waa dad maslaxad caam ka qaaliya ما فهمت ترى ما كره اللي قلنا سب وش هذا واو كم قرن تبا هكذا مرت قرال كم هاي إنت أنا إيه مكان برانش كدوبه وحنا شعلها هنا لق عد عصر خير شو كتنا صوصارو سوسي هشان كوبي ونصي قاتم عصر حافظة كوبي كله لكن سي هذا لا أورا لا إيه مكان موجود من كتاب وش أوكي عودوا استرجع بسم الله الرحمن أقول كويسون بسم الله الرحمن الرحيم هرت مبضح هذا شرفت مبضن قبل كساحل مدحونها أنت أخصي صور للوحوية وحن كره اللي جينا في مدح دولة دولة تليا قيبتها ماير كبربرة بوله ديجان كبربرة براسها بقوبك الساحل لما يدم ما بالشدة السومال لو حكر اللي جينا تهديد دي قرار كي خضنا هديدات ده إن فعل الشيطان الرعاة وأن سمين يفلك مو قصاب سنة فل دي قري أن قاضنا وهما كوب سنة تي وكان نقضي وكان نقضي كنت تحسن وحوي أعوذ بالله أنا أكون من الجاهلين بالله أعوذ بالله أنا أكون من الجاهلين. كنت الظروف هاي غير سيء وحبنا وكنت ساي وقف حركة فردية بل إنه كل عبرقة الظلم قد ظلم يجي سبب مشي يالي أيام كنت ساي لكن كنت وحلا سماي كرمة. مرة نقوم كروجي سيء نبض حلق نبض إلهي بتهانا لقى ما نقرأ ما فهمت ترى الله بق الرماد برسولك عليه الصلاة إن الظالم لغتين المظلوم لغت المظلوم كلغاتي ما فهمت ترى okay. رسستن كذا ونسقى الله الحمد لله لكن واحد أضق مركب واحد كره لقيلي رمى بالشمس ولا
تهديد أسمه. وقدمتي محمد حسن سعيد سلي اللي قاري بعد مقالة هرجسة كسوق حيستي أصحاب هذا كم ذات كسوق أمانيستي خراد قرار وقرار في فيسبوك كتاب كسوق أمانيستي عاومدي لقسي مركز حق أمانيستي وذيك فرش حق سرسة هبين كن حق جوجل ده قارو جامن وكوها حلم العلم سبب والله الحمد لله رب العالمين أرتوا حيادين عليه هاد وما كشيء بقولك لبسة كشيء جينا نحتم ده إنك بنسي وده كرين وين مرة رويان تحسي وقفل حيسو سينو وين ما دام تودي ما قالت تودي لاين تونك أنا نشوفين سندك جوجل قالوا وأنا حي منشوم رندي وكم حسيني هاي صمت قرنا رندي ماشين ما كان يمد رندي أدب وقلب وناسنا لكن ده نوع عن لدنا وحوي وما كان ده سيستم ماشي هالنوع أي هنا وادرا أذو أذو وعرف فلهم كاريكي كاشتنا وتكشفتي نكلها موشي هاونشي اد بعد ما حسنت هاي داودي الهدين تاسين كسور دافنا ورئيسي جانيجي محمد فيل كان هل كان كهيا وفيل كي يسور دي محمد كيس كيسة يدعوين كيسة وحانا هل كان كتشرة وراقه محكمة دها يوريكتوين كيسو بحي وحكم إذا وركتذ هذا عن حيوك تاريخيا سنة كلا بديكم بشيك وبتبنى ذا فرتيدي وحنا يكسو بحثي حفيز كي مدحوين محمد حاجي إبراهيم عقال مدحوينه وحوك تعطينا يا مريها شركة دا توتال قدوميها قبل كساحل قدوميها بانك تليها عيدا كبوليس كي حرياليها كود مدحوينه وقيسين بوسية صدح دينين محكمة دو أي وحو حكمتين محمد حسن سعيد علي عبد سوغلاء يا محمد أحمد عبدي تاسي او مدحوينو كدود سينيو شن بقول يساقال كن يساقال بقول او دولار كم رايكن كاو محكمة دو حكنتي لمن كان اينا مقدو هلان تاسي او مدحوينو او لاليو رونهانتي لالتان كاسي مدحوينو سميه واميد غير الدستوريا شرعيقونا كوري مني وايو مدحوينو اوود او ملاها اينو لالو حير اي محكمة دي سوصارتي تاسي نوا تكيني دونتا إن مر برلمان كسومالي لان أي مدحوينها الدنيا حلك حيوبين إن يكون سميان قضى بضى اللقص وضري حلك حيوبين تيسا قضى بكن لقص وضري ما دام مدحوينه خلط كقلي دين عقر صورك يا شرعيقا وحين وحكوي دين دوناري مهن كريقان وارك عبدي أو قرينا ونقضي محمد قرديسا تاوضي يالينتي برامج كن السعودي وحن بعد دوني مسؤولين تسؤالو هيك خصيان برامج كن وحنا كمي دها ماير كا مقالة بربرا ماير عبد الشكور عدين وان وقت بدن قلنه هلتان كيسا بلسة أنن كو قوليسين وانن هلين قدوميها محكمة دا سريس ومال لان آذن حاج علي ويساقنا وقت بدن وانو كو بحيني مركي دنبايانو هلنا كعذر دارتاي انو وح سؤالا نوغة جواب وارنتان وكهارلو وحاقالو يساقنا كمي ده حلبان سيعد المي روبلو لغسو دورتا قبل كالساحل حلبان كا وحقوقال ارنتان وها قد قشينا كمي ده بلسة يساقنا مركي aanu helnay waa ka cudur daartay waxay isagana aanu booqasho ugu tagnay gudoomiyihii gobolka saaxil ee waqtigii arintan ay barbar ka dhacaysay oo xasan garweyna oo kamid siyaasiinta Soomaaliland caanka xilal wasiirnimada ka soo qabtay dawladdooda nasiib xumo isaguna waa ka cudur daartay dhamaan masuuliyiintaasi ay qusaysay su'aalaha barnaamijku waa naga cudur daarteen oo ma aqbalinay su'aalahan ka jawaabaan هدبت دستور كسومال لان حير كصحافة دا حير نمبر تدبي لباتن لبكون يافر قذب كيس سديدا دو حوشي جيا وواتش بكرني جيا إن صحفي قال لصيو ودولدو وحقو قل هذا هاي إن سيسو وار لوكومنتي يوحي كلا كعاونا يو مركا وبارتان كسمين يو أما وردون بيحي دمن مسؤولين تاسوا كعذر دارتين وما يقبلن إنك جوابين سؤاله برامج كان كقصي qaar kamid aad bayba noola yaabeen waxay nagu dhaxdeen maxaad u daba socotaan sheeko 20 sano ka hor dhacday haddii halkan waxaan doonayaa inaan uga sheego sheekadu haddii dhacday 100 sano ka hor oo dulmigad wali si taagan yahay oo dulmi la sameeyay ay tahay ama ba ay tahay arin muhimala oo shaki badan bulshadu ay ka qabto ama ba dad ay isku khilaafsan yihiin barnaamijka qareenka qaranka iyo Horyaal TV waxay diyaar u yihiin inay soo bandhigaan xaqiiqada sheekadaas kama nahrayaan sheekadaasi xil alaali xiliga doonta dhacdo meel alaali meeshay doontana ha ka dhacdo balse hadda ayaan jeclahay su'aalihii aan jeclayn inaan weydiino markaan soo booqanaynay inaan halkan ka weydiino qof kasta oo dastuurku xaq u noo siiyay inaan su'aal weydiino oo xaqaasi dastuurku noo siiyay naga hor istaaga oo diideen inuu nala kulmo iyo inuu warna siiyo waxaan u sheegaynaa barnaamijka qareenku markuu halkan soo istaago
waxa uu halkan ka weydiin doonaa su'aalaha ahayd inuu tooska u soo weydiiyo qofkaas ama mas'uulkaasi markaas isaga ayaa ikhtiyaar u leh inuu shir jaraa'id qabto oo dib iskaga soo jawaabo iyo inuu anaga fursad labaadna siiyo oo noo ogolaado inuu mar kale wareysana siiyo inuu dib su'aalahaasi u weydiino halkan waxaan jeclahay inaan ka su'aal ka weydiiyo maayarka magaalada berbera maayar cabdishakuur cidin maayar waxa magaalada berbera kugu yimi nin asalkiisa hore berbera ka yimi oo la yiraahdo maxamed xasan saciid sale dhige sida aad arkaysid ninkaasi ma haysto hanti ma haysto dhul ma haysto goob uu haydo waa muwaadiniinta magaalada berbera sida uu sheegayna doorashadii lagugu soo doortay wuxuu joogay magaalada berbera oo niyad fara badan ayuu hayay inaad si wacan ugu adeegi doonto bulshada runtii maayar wax fara badan magaalada berbera waad ka qabatay wadooyinkeedii iyo wax fara badan oo kale waad soo kordhisay balse maxaad muwaadinkan u siin weyday xaqa dastuurku siinaya ah inaad dibdejin u samaysid iyo inaad xaaladiisa egtid maadaama uu yahay muwaadin aan waxba haysan muwaadinka iyo muwaadiniinta kale ee magaaladaada ku nool aad maayarka ka tahayba miyaanay xaq u lahayn maayar inaad noloshooda hoos u egto sida dastuurku ku farayo oo wixii waajib lagaaga dhigay inaad la qabatid aad la qabatid mise waa inaad la yaabtid maayar barnaamijku waxa uu ku weydiinayaa ma xaq baa in cashuurtii shacabka magaalada berbera aad mushahar u qaadatid baabuur aad ka raacdid nolol fiican aad kaga noolaatid muwaadinka magaalada berbera u dhashayna uu hoyla-aan magaalada berbera uu wadooyinka seexdo su'aalahaasi waa kuwa aan maayar ku weydiinayno inaad ka soo jawaabto ayaanu jecelnahay ama barnaamijkayga fursad labaad sii oo nooga jawaab ama shir jareed qabo kolba qaabkay ku fudud daawadayaal markana aynu galna su'aalihiin weydiin lahayn guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane guddoomiye aadan xaaj cali runtu waxay tahay dad fara badan inay kugu ammaanayaan shaqo wanaagsan ood ka qabatay dhinaca garsoorka iyo cadaalad fara badan ood samaysay muddadeed joogtay walow aanay dhammaystir ahayn oo Soomaaliland garsoorkoodu aan weli dhammaystirnayn balse waxaa tahay mas-uul aad loogu mahadiyo shaqadan mas-uul waxaan jecel lahayn inaan ku weydiino maadaama aad naga diiday inaad wareysigana siiso maxamed xasan saciid sale dhige oo arrinkiisa aad ogeyd oo maxkamadaha Soomaaliland ay xukun ka soo saareen maxaad u ogolaan weyday in la fuliyo xukunkaas maxaad uga hor istaagtay muwaadinkan inuu xaqiisa sharciga dastuuriga ku helo waay aad u samayseen adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee maxamed u sheegayo ee saciid cilmi roble ka mid yahay xubnaha kale ee dadka ay ka soo jeegaan gobolka saaxil inaad arrinka tidhaahdaan aan ku dhammayno maslaxad iyo wanaag adigu miyaanad ahayn guddoomiye maxkamadda sare garsoorka ugu sareeyey miyaan ahayn dadka inaad xukunka iyo dastuurka aad ku ilaalisid macaaqil baa tahay ma oday dhaqameed baa tahay marka aad ku leedahay maxamed si reernimo ah ayaan kula hadlaynaa sidii maxamed noo sheegay guddoomiye barnaamijku wuxuu ku weydiinayaa maxamed maxay ku dhacday 20 sano xaqiisa inuu leeyahay maxay ku dhacday xukun maxkamad Soomaaliland ay soo saartay inuu 20 sano la daba wareego oo yiraahdo xukunkayga halay fuliyo adiguna cashuurta dadweynaha aad ku tahay guddoomiyaha maxkamadda sare baabuurkaaga aad ku wadatid sharaf aad ku leedahay maamuus aad ku leedahay haddana aad ilaalin weydaan xuquuqda shacabku ay leeyihiin guddoomiye taas ayaan jecel lahayn inaan ku weydiino haddii ay suurtagal ku tahay inaad ka soo jawaabtid shir jaraa'id iyo haddaad anaga fursad labaadna siinaysad isku difaacaysidba waa ku imanaynaa taasna saas ayaan kaga baxayaa halkan markana waxaan jeclahay inaan su'aalo ka weydiiyo guddoomiyihii gobolka saaxil ee waqtigii hawshan ay dhacaysay oo ahaa xasan garweyne mudane markaan ku nimo waad nala yaabtay waxaadna noo sheegtay inaanay suurtagalhayn arrin 20 sano ka hor ah iminka in laga hadlo balse mas-uulku inta uu xilka hayo shaqo kasta uu qabto su'aasheedu ifka inta la nool yahayna waa taagnaanaysaa akhrana way kugu sugaysaa maxamed dulmi maanta hadduu kaa tirsanayo ifkana waa lagugu weydiinayaa barnaamijkayguna su'aasha uu kaa weydiinayaa weliba akhrana way kuu taalaa waxaa fiicnayd maxamed inaad cadaalad weydiisato oo maxamed aad cafis weydiisato waxaan ku weydiinayaa guddoomiye ma cadaalad bay ahayd markii maxamed aad ka hor istaagaysay xukunkii maxkamadeed in loo fuliyo markii maxamed aad xidhayseen ee aad u diidanaydeen inuu cadaaladda ku doodo maxaad maxamed sidan ugu samayseen adiga iyo allah uu naxariistay madaxweynihii hore maxamed xaaj ibraahim cigaal xasan garweyne haddii aad ka soo jawaabaysid oo shir jaraa'id aad ku soo jawaabaysid iyo haddii barnaamijkan aad jawaab celin kaga soo samaynaysid ood fursad damana siinaysidba diyaar baanu ku nahay waxaa xusid mudan maxamed xaaj ibraahim cigaal ilaahay ha u naxariistay waa dhintay
وين أود الدعائنا بس إما دحين هسوا حلا شجع إن دتك دجان كيكسو ذي شيئا إن تبضنا إنه عدالة دسين شرين أو يق وفوجين شري أو دتك كله وسود وين شري إسقى إسلهايان لوجو أجاركن ينن رير كجا وحبها وقبانين runti taasina waa cadaalad darro waxa cadaalad dara inaad nin ku soo dhaweysatid marka aad xilka haysid waa reerkaaga ninna inaad ku fogaasid reerkaaga ma aha watiil inuu guri un suraaqaa ka daaliman oo madluuman walaalka haddu dulmay yahayna u heeli hadii la dulmin u heeli oo hadii la dulmay u heeli cid dulmida dulmiga ka daayay haddu wax dulminayna u heeliyo isaga qab wax ku tahay dadka dulmiga ka daa madaxweynuhu taas mu asibin walaw dad fara badan ay ku sharfeeyeen leeyin madaxweynuhu xilligiisi qabiilkiisa mu soo dhaweysan qabiilkiisa waafageeyay umada kale isku keenay markan waxaan jecelahay inaan wax weydiyo oo su'aalaha halkan ka weydiyo xilliban Saciid Cilmi Rooble xilliban wakiil baa tahay gobolka Saaxil baa laga soo doortaa deg gobolkaasi Saaxil ee laga soo doorto 20 sano ayaad u fadhida kursiga qof kasta oo reer Saaxil ah oo dadka aad madasho kamid xaq ayuu kugu leeyahay inaad xaqoodi xuquuqdoodu doontid محمد محمد حقي سوق دون ويدي مركي اد دقدقا قوس ميساي مخاد او تيري ان ارينكا سلح كو دمهينو يا ريرنمو او محمد حكمكيسا شرعي او فلين ويدي 20 سنه هوشو دحايسبا خليبان واحد هيد خليبان محمد مخاد او قباتاي مخاد او ترتاي محمد مخو دالم او يحيى يا ميد دول مترسنايا اديغو خليبانكيسيا اديغو مشهر دلكا كغا قاتا اناد متشد غوبلكا ساحل مخاي ددكا اد متلسي سداس ويهين xilliban su'aalahan inaad ka soo jawaabtid baan rajaynaynaa haddii shir jareed qabeen sidii haddii barnaamijkayga aad fursad labaad siinaysid oo aad halkan nagu soo jawaabisid baa taasna waa sidaa dawadayaal haddii aan ka nimaado mas'uuliyiinta aan halkan su'aalaha ka waydiinay oo ay xaq ahayd inaan hor istaagno oo su'aalaha nagu jawaabaan balse iyagu na diiday dawadayaal waxa xusid mudan maxamed xasan saciid saldhiga markii uu qooska istaagay sharciga Soomaaliland inuu markuba dhawaaqayba inuu ka tanaasulay muwaadinimadii Soomaaliland waadna sanadkii 2015kii walaw markii dambe uu dib arintaas raali gelin uga bixiyay oo muwaadinimadii sheegay inuu dib ugu soo noqday bal aynu eegno hadal kooban oo waqtigaas uu bixiyay markii uu ka tanaasulay muwaadinimadii Soomaaliland faato taariikhdu tahay 19kii bishii 2aad ee sanadkii 2012ka waxaan shalay maahay darad aan xafiiska barasaabka gobolka Saaxil oo ah mas'uulka ugu sarreeya gobolka Saaxil ee sita calanka jamhuuriyadda Soomaaliland sharafta badan waxaan hortiisa u gudbiyay qoraal aan kaga talaasulay jinsiyadda Soomaaliland isla markaana aan ku dalbaday inuu gabi ahaan badalka laga masaafiyo sababtoo ah waxa shaqayn waayay sharcigii jamhuuriyadda Soomaaliland ee xeerada dalka uu dejisay waxaan jirin maxkamad madax bannaan oo laga dacweyn karo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland barasaabka gobolka Saaxil maayarka Barbara iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Barbara mar hadda sharci waheen mid loo siman yahay mar hadda sharci waheen mid shaqeynaya waxa sharciga u bartay ilaan maanta oo kale alxamdulillaah rabbil caalamiin inaan dawladda iyo ku sharci ku qabno waxa kiis allee oo xafiiska xafiiskan xeeraalinta gobolka Saaxil uu ifray 1999kii weligeen maan dacwoon ciidanay may dacwoon kiiskaas mar labaadkii uu wal hor istaagay waxa ay furtay mar labaad kiiskayga xirmay wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ifurtay natiijadii kiiskaas waxay noqotay maanta inaan ka tanaasulo gabi ahaanba jinsiyadda Soomaaliland waxa aan diiday inaan qaato gabi ahaanba kaarkan jamhuuriyadda Soomaaliland ee bilaa qiimaha aan waxa la yiraahdaa ani lateral si Soomaaliland citizenship identity wa kaad haldin ayaala haldin ala wa kaan marba kooxda xilka haysa ee madaxweynayaasha ee xildhibaanada ee maayarka ee umadu ay maamustay ee ay dooratay iyo inta uu nacaan maleysa oo qoraata ay yihiin muwaadinka dhabta aanay ahayn ka muwaadinka ka dacwoona dawladdu ka dariiqa sharci u maraya aanu ahayn muwaadin kuwaasun baa yeelan kara dhismayaasha waaweyn ee Barbara kuwaasun baa xindaama kara dhulka istaraatiijiga markana daawadayaal ku soo dhawaada waraysi aan la yeelanayno qareenka u doodaya garyaqaan maxamed xasan saciid saldhiga waa garyaqaan mubaarak cabdiye mubaarak cabdi adigoo ku soo dhawaanaya barnaamijka bal arintani xog naga sii bismillaahi raxmaan raxiim garyaqaan maxamed xasan saciid saldhiga oo ka tirsan baaxda qareenada soomaaliland ee gobolka saaxil
runtii waa qareen ay dhibaato fara badan ku dhacday aan in badan arrimihiisa si guud iyo si gaar ahaaneed buu la socday aniga xubno ka tirsan maaragtay ururka qareenada Soomaaliland maxamed xasan saciid siduu isagu baydan ku waramu maalintii sheegay waxa ku dhacday dhibaato caafimaad baa soo gaadhay xilliyada ka mid ah uu ka shaqaynayay haamaha shidaalkeeda ka dabarbara xarunta gobolka saaxil waxa loo xukumay maxamed xasan saciid maalintii maxkamadaha Soomaaliland oo ka bilaabmay maxkamadda gobolka saaxil ilaa maxkamadda sare ee Soomaaliland magdhowba loo xukumay oo qof kale jir markii khasaaran ama maalintii dhibaato nafeed ama mid maaliyadeed ama mid caafimaad ahaaneed ay soo gaadho wuxuu xaq u leeyahay oo sharcigu xaq u siinayaa inuu ku dacwoodo magdhow caafimaad marka maxamed waa loo xukumay oo maxkamaddii kala sareeyay waxa uu xukumay lacagta xadigeeda oo idin sheegay inta laakiin laakiin si dara dhibaatada ugu weyn ee dhacday maxamedna soo faadsartay ka qaran ahaan aanu la dareensanayn isla markaana aanu la qabna waxa weeye inaanu helin xuquuqdii magdhow ee ay u xukumeen maxkamadaha kala sareeya taa beddelkeega maxamed waxa ku dhacay dhibaatooyin kale oo ay u dheerihiin in isaga la xiray markuu xuquuqdiisa raadiyey oo sifo sharciya uu ku heli waayey wuxuu sameeyey inuu maaragtay soo qabanqaabiyo markii hore kulamo joogto ah oo ay ururka hoggaanka ururka qareennada difaaciyeysha xuquuqulisaanka iyo xubno maaragtay ka tirsan baaxadda garsoorku ay hadii jeer ugu tagi jireen maxkamadda sare ee baarlamaanka iyo waxa fulintaba si maaragtay ninkan loo siiyo wixii uu xaq u leeyahay ee maxkamaddu u xukumeen oo ah lacag lacagtaas inay maaragtay waxii fulintu bixisay siiso dhibaatada dhacday marka waxa weeye ilaa hadda maxamed xuquuqdiisi maxkamaddu ay u xukumeen gacanta kuma hayo lamana siin dadaaladaas aan u wadnay maxamed waxyaabo iyo ku soo bandhigi jiray waxaa ka mid ah ololayaal uu ka sameyn jiray baraha bulshada gaar ahaan bartiisa Facebook-ga wargeysada madaxa bannaan iyo qoraallo uu maaragtay ku dhaliili jiray inaanu xuquuqdiisa helin oo xaqna u leeyahay xuquuqdiisa helo uu ku dhaliili jiray maxkamadda sare iyo hay'adihii iyo xukuumadii kala dambeeyay Soomaaliland nasiib darro maalmaha ka mid ah waxa dhacday in maxamed xasan saciid sala dhigay maxkamadda sare isagoo ka war mudaharaadii keligii in la xiray amarka xadhigiisana waxa bixiyay taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeygaas Cabdullaahi Fadal Iimaan ay waqtiga bixiyay waxa la xiray 6 bishii 2aad ee 2017kii xafiiska xeeraanta gobolka wuxuu dacwad ciqaab ah ku soo oogay 7/26 bishii 2aad ee 2017kii maxkamaduna waxay xukun ku riday 3 bishii 4aad ee 2017kii waxaana lagu eedeeyay maxamed xasan saciid sala dhigay inuu aflagaado u geystay maamulka maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee hortiisa runtii arrintaas oo nasiib darro weyn ah waan xasuustay inuu ahaa qofkii kaliya ee qofkii ugu horeeyay Soomaaliland kaliya mudaharaaday ee la xiray waliba loo xukumay wad mudaharaaday Kariyaqaan Mubaarak hore waxaynu ogsoonayn inuu ka tanaasulay maxamed xasan saciid sala dhigay muwaadinimadiisi muwaadinku ma ka tanaasuli karaa muwaadinimadiisa si haduu ka tanaasulay sidee ayuu ugu soo noqon karaa muwaadinimadiisa sidoo qabo dastuurka Soomaaliland qodobkiisa 4aad oo ka warramay jinsiyadda Soomaaliland iyo hanaanka lagu helay iyo sida lagu waayo iyo xeerka jinsiyadaha Soomaaliland ee citizenship law-ga loo yaqaan oo golaha wakiiladu ama baarlamaanka ansixiyay 2011 wuxuu tilmaamayaa hanaanka loo noqdo muwaadin reer Soomaaliland muwaadinimada Soomaaliland saddex baa lagu noqdaa kow waxa lagu noqdaa u dhalasho ama dadka Soomaaliland wixii 6kii ka horreeyay ku isirna waxay si toos ah u noqonayaan muwaadiniin xataa hadaan qofku dalka ku dhalan wuxuu ku noqonayaa wax la beenager ama isir buu ku noqonayaa iyo talabaad ah inuu qofku ku noqdo wax loo yaqaan maarta beenagerization oo ah registration ka ah in qofka la diiwaan gelin tusaale ahaan ninka reer Soomaaliland soo gursada gabadh maarta aan ahayn reer Soomaaliland iyo qofka qaxoontiga ah ee Soomaaliland degana 10kii sano ugu dambeeyay ee sifo sharciya ku degana lawful ah isla markaana cashuur bixiyo wanaagsan ahaa wuxuu helaa muwaadinimada Soomaaliland inkastay ka mamnuuc tahay xaqa siyaasadda iyo xaqa codeynta iyo xaqa codbixinta xaqa in isagu wax doorto iyo in isaga la doorto labadaas ka mamnuuca labada muwaadin ee ku hela hanaanka aan soo sheegay jinsiyadda Soomaaliland sidoo kale jinsiyadda Soomaaliland waa laga tanaasuli karaa sidoo qabo xeerka jinsiyadaha Soomaaliland jinsiyadda marka laga tanaasulo qofku wuxuu kaga tanaasulaa orah af ah oo raahdo maaragtay waxa ka tanaasulay jinsiyadda Soomaaliland sidoo kale uu ku soo noqon karaa markuu doono sidoo xeerka laftigiisu tilmaamayo oo haduu yiraahdo ku soo noqdo jinsiyadda Soomaaliland si toos ah uu ugu soo noqonaya maxamed waqtiga uu ka tanaasulay jinsiyadda Soomaaliland gariiqaanku waxa sababay tacadigii iyo cadaalad darradii faraha badnayd ee uu ka tirsanayay xukuumadii kala dambeeyay jamhuuriyadda Soomaaliland waanu ka helin magdhowyada iyo xuquuqii ay u xukumeen maxkamadii kala sarreeyay dalka waxaanu markaa sharci ahaan noqonay marka loo eego axdiga caalamiga ah ee qaxoontiga 1951kii la ansixiyay iyo barotokooladiisa khiyaariga ah in qofkaas oo kale waxa loo yaqaan waxa stateless person ama qof dallaawa ah yani qof bila dal ah sharciyan markaa wax yeelan leeyahay qofkaasi xuquuq u leeyahay qofka qaxoontiga marka inta wadankaaga wadankaad hoos joogto bila dal baa tahay
واحدة استيتلس باتاي شرعيا مركا كونفيشن قارا وانا ندام يدك استيتلس كامارتي هو إلى إن طلع عن تويسو وإحنا اللي قلنا دام يا حقوقه قسوة فقسنا أحد جاء يعني قحون تيدا لكن السجناء قالوا مدك بعد محمد وحول سيدو كلا كسر نقضي أو إعلاميين ومركا لا مارتي عبد بوسو نقض جنسية دي سمال لاني مدا وعندك تاعي أو هو كونفيس كروبي أوقف كان شرعي قرنين عم أوقف كان شرعي قان كائن جنسية الله قال نقضي هذانا للسوق ليه لكن فين المركز بوكسون غير واحد مشكلة غير نحن تكلموا كل من يلا. وارجو حكومة دي بريجاسي محمد صلي رجال الله حكومة محي هايين. هذا كنا نقول أن هي حكومة كي عقابتها هاي سجل محكمة قبل كوكو حكومة طيب بشي أفراد سنة كلا بدو كنية تدوية طبعا كي صدح دي. لكن حكومة محمد الله حكومة واحد صدح حكومة كلا سرية صدح ذا حكومة واحد هايين حكومة كسو كلا بحي محكمة ذا قبل كالساحل رعفان كالساحل محكمة سرية سومالان يوم قيبت الدبيجست حكومة ذا محكمة سرية مريض سومالان أنت سوي محمد واحد حكومة لعق مقلوعة وأن هذا حد يجي أنا حسوسني رنتي ولا حريدة لبعض تدي عافيماد محمد كسو قال ده حلي وكشقيني هامه شيء ذلك مقالة مقالة بربرة إمارة الدولة دك عن تقوهاي سو مركا خساره أما لاوعي محمد كسو قال لي سبب هذا يو قيان ينفان النفطورك وحي صابته إني بحكم ذو حكومة أنا تلو دري بس برتسي ده تسوقي معي خطرت عاف ماذا محمد سوى كهذي بحاول لك ما إن لغو ماري العقبة لسه شيء العقبة ده مركا العقبة تبى لغو حكم الحكومة ده العقبة تبى مركا محمد ربيين لوف لي الله سي ما ردي حكومة نصه بحين الله حكومي وحين دولة فرت كسرت لكن شو مالنا السيد أبو حادك هدي حكومة ده وحلا عقبة حكومة ويأذك تين وحي يدهش ويأذك تين قف كبلاد مكاي مارتان أود الله هنا ما كان عصدا هني دولة سيسو حوله سي مدة بدن بيا مارت لقى مير ميري حتى ما جوه كله لكن هو فضوده هيقف فريدة هذه دولة وحلوه حكومة دولة وصفضه وقعدت وقف هو حيران سا إلا أنت حوله كقاعدة نس لكن قف مواد نوريد عادي وشعب بناء كاسك شو هذه وحد دولة والله حكومة إلا يكون دولار ناكله جاي وهذا تين دولة كنت كده دورك صبر محمد نرنتي وحوها نجري قانا أو شرعي جبرتي وأستمر أنا شرعي كوش قيني وحنا نفتي سوسة محمودي أنا مقابر هير نماها ما هبك دغنك الصومال ده يتقانو إنه كل هذا سلاح ولي سي حقوقي سي لكنه حتى كدور بدي إنه كل هذه هنالك شرعي وتشيليني ياه فلنتي يقاب فلنيت كوهلو استمر كان قاب فلن حوجنا حكومة كوسيسو حولي سي لكن سيدره محمد الله ما أنت حولي سي لما سيمانو كائن أرضية يه هاي المركا مقروقة محمد لو حكومة إنه بحيان يا واجب كوها إنه بحيان سود السورك سومال نقاب كيسة تضبي السودان هذا قبوا ندعم كدولة نمس سومال نحكي كوهين صدق حايد وضو إسبر كان إسلامر كان إسبر بريالا أو كلاش العدتشين بارلا شالعدتشين فلين يجرسور شالعدتشين تو سيدا كانوا آلاء بعض السورك قرى يوحي سامي ساعة شروع طلك اللقمة عمله كرسور كانوا واحد بقان واي فسران شروع إذا يسوع صارين هايدا شالعدتشين تو وحيابه جو أنا ذي كرسور كقالان الحكومة نعيد فلسان لجرها بين فلين واحد الحكومة أما حلاقي أن فلين تجسقت في أورجانك أو هو جميع مدحينها يقولها هو سيرد وإحنا واجب هيدين وزارة مالية ده حفيزك حسابية جود يبنج ينح اسمه الله نسكها شلون إلى العقدها بحيان يجنا اللي يقول لي يا بحنايا وديمها الدولة ده واحد بحيسها مالية ده صو قلطة حسابية جود سلمر كانوا واحد فينا للبحية وقف قدون تنت تشيك أو قرا مالية وزارة مالية ده وحققتها سنتر البنك ما بنج ينح وهالك العتق قرنك ويتحل إذا سلكر بين بحيس ما نبحنا سيدر مركوا ما هي السبب تلوسين وياي محمد مقدو جيسا والله السؤال بالعرض رنتي لكن أنا كشخصية ما حيلت هاي مرحلة نعيب بدن كأي والله بعرف ما أود شيء غش أمارة الحكومة ده هو على بعيد أود شيء تان ده كتاكس درانة سمع كانوا قف كأنا ود كاك لوين أما أنا لحين أما أنا حلو ده بدن الله لحين حكومة ده إنه مارة مش كل ما نيا أي أذك تاي إنه شغل وحلا يتهلا بعضه قوله هو كيلبه بلشيدة هي سمالة لدورتين كوكيل كا أمدة أو قدهان بقى بي دور كي أو أمدة يبلشيدة سيساق صو دورتي مارتي وهي وهي محمدوان الموادنا شرعيها وحكا وكيلا حل دباك كسو تشيدة قبل هذا صاح حل دبانا كسو تشيدة قبل كساح يسوق محمدوان صو دورتي كوا سيدين حقوق يورها حق يسؤول هذيان وحكومة دوغة سوق هذا الميس كوك رعاني هذا موادي كان سوسيات كتعددين حقوق دي سي وحكومة دي محكمة دو إذي كحكومين وحسيد مضان وهرين تانا مبربر ليه كاليا دولة دو إما كيس كتشويت إيو قناع سيد أحمد عثمان قيلب كده حيا ولا حري ليه اللي عقاها ديمها بنجي كتشويت وكو دعوين يا أحمد عثمان قيلب واركس أسيد ما تسمي لنا رتا سوق الكشي واركس أسيد حكومة دو تاجر تبنجي قليا ده هاي دي تيس هلا سي حق بقول لي هاي محكمة هفرتو دعوة هفرتو
واي واحد مهم هذا بين السويديو محمد حسن سعيد سلدي وها قرر هير سومال لنا وهذا لشاد ضل بعضه كلنا هيسل ما حي سومال لنا ودي دنتها إنا سيسو حكومة ذي محكمة ذي وحكمان الدينتي أو دولة كلها هي لوجو حكومة لوجو قادلة تبدل كذا جدد الجنبية لوجو لو دور بدأ إنا دد موادين نصيام حلو هو جدا ما يقولها لكن كم مواد كان له إلى هالنا حقوق السياسية هل كتاب بدل هيك لا يلعلنا يو أجانب حقوقه ده وأنا مسوي أجانب حقوقه لا يلعليه لكن ما هي نقطة من بتوقف كأجنبي يوقف كمواد كثير سمع الله تصدركم حكم قبى مباركو إن مدحوينه ولا على حكم كسب بحاي محكمة ده وأردنا سمال لنا مدح ذي كله دبي كده حلال حكومة ذي كله تلس كهيد صدق كسنة هي سمال لنا هوس جميل يوم مدحته دبي هيك كله تلس كامك شو عجاهد محير مدحين واحد هذا مشر مدحونه قال نذا يرنوه قارين واحد هذا دستورك أودوا لي مدحونه ماها قرصورة ما حكمنا محكمة سو صارت ما الله عليكم حكمنا محكمة سو صارت سو دستورك سو ما لهن قبوا يحد يده عالمي جاي الشروع ده عادي جابه وحلا لك رأو قرا محكمة ده سو صارت محكمة ده كسر عيس مدحونه ما الله عليكم برا ما نما الله عليكم السبب توه شغدي سما أودي سنما مركب ورقدة محمد حشوين جاي إلى الله محرسته أو سو صاري waxay koor imaanaysay madax banaanida garsoorka iyo xukunadii markay soo saareen maxkamadda raxfaanka iyo gobolka saaxil waxaan runtii buriisay xukun wax lagu buriyay warqada maaraynta sharci darada xukunki ay soo saartay maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka taariikh dambeeyay wareegtadii madaxweynaha dhintay Allahuna xariistay marka madaxweynuhu sinaba isaga awood sharci iyo mid maamul aqlan wa sharcan min umale inuu tirtiro ama uu laalo go'aan ay maxkamaddu gaadho hadii uu gaadhana والنل أنفرد مركز شرعي لنا هذا يا وأحلى قبل كريمة. قري قانو حين نجنا هاي محمد سلل اللي جاي نكون نقضي مجال ذا بربرة أو دبديشين ويدستين ماير كمجال ذا بربرة يقول هاد ديجان كأي جونا أي شباب وسين وين حق ما يقول لي هاي يقول هاد ديجان كإن أي سيان دبديشين يهوي وسحبه. حق يقول لي هاي موادن قري قان محمد حسن سعيد سلل اللي جاي تبلغ شرعي الله يقانو. marka dawladda oo salaaga hadlayo ee degmada ku yaala waxay muwaadiniinta heer Soomaaliya xaq ugu leeyihiin qof kasta oo qaan gaar ah isla markaana ee dhisan karaya hanti in la siiyo dhul oo ku noolaado oo degan waa residential block of land ama deganaansho dhul marka maxamed waxa uu xaq u leeyahay weeye waxa uu ka barayaa ma aha golaha deegaanka saaxil in siiyaan dhul ku noolaado waa waxa taa u damaanad qaadaya xeerka ismaamulka magaalooyinka حيال نمبر 17 2001 وحكم بدر كيسي لابد يكون يشنتي قايب كيسي ما ركتي يا فريق تبرع دو طبعا القاضي قف كسر موادنا إن دولة دوسي دك مديس أو قعد تضو إن السي دولة دول سمر كان دولة دوسي سول دولة دول تحسن حق من لي قريقان مبارك عبدي وقدام بينتي قضية دان الشرعي محمد حسن سعيد سال اللي جاي هالكي أي يصل اللي كان دونتا سمحي قدام بينسا قريقان محمد حسن سعيد سال اللي جاي رنتي وحلاقة بقى رنتي وفل اللي أنت حكمنا ذا كسر بحم حكم هذا خير سومال لنا ده. وادي بات سومال لنا جودها كتير تمر كحقوقها مدني للحكومة. محكمة ده يجيب الشغل ده بيجود تهرج وانا جمع هذا علينا يا. محكمة ده واحد لا ده واحد لا ده هذا. interpretation application of the law. طبقة ده إياه تفسير كا تعويم عن الشرق ده بدل الشرعي. محكمة ده حكومة يسوس على حكومة ده نوع وراق وكوه هالكا يلا كلا. لكن عدة تاني وراقهم فليان ويقف كهان تدي الله حكمه وقع هذا عدة الله حكمه وواحد فلنت ويقول رسول هذا رما جودها يتلس كعيدة في بوليسكو أرين تن فلنا أنت حكمنا ذا محكمة ذاك صوب حنا ما هارين محمد القرا وقال هو أرين سو ما لنا ده نكس كم جسم تاي قف تين الله حكمه دين تي سلمه فيك كلا الله جمع قادو قف ما أرتد الله حكمه دول كلا جمع قادو قف كلا جمع حكمه قف على الأقل كرو قول اللي جت شري كردي اللي قول وقع صوبه كريشته وكريا الله جمع قادو الله جمع سهر قف كم أرتد كريشته marka dhibaatooyinka fulinta oo mid Soomaaliland ka taagan marka waxaan si guud ugu baaqayaa waaxda fulinta ay arintaas xuseeyso laba talo ta koowaad inay ku dadaalaan inay fuliyaan xukunada ka soo baxa maxkamadaha oo xukunada maxkamadaha ka soo baxaan inay noqon kuwa aan qiimo lahayn inay noqon waraaqo qof wato qura laakiin inay noqdaan waraaqo qof wato qiimo ag dawladda agteeda kale ta labaad in la sameeyo wax unug fulineed oo u gaara maxkamadaha oo booliska oo maartay leeyahay booliska dacwadaha fulinta dacwadaha madaniga ah يكو مارتين إدارية ومحكمة ضوئي كعنت قايل محكمة ضو معمولان وكم ذهب لنا واحدة فرنتين تانا لقى شقيه ووالله صميم كريال لقى هول قالوا مثل لو جود بدي عقبة دن تري استون كيس إنه جودن بيسي سو معلان تاجن هي حيسته وجود بين محمد حسن سعيد ثلاثة نسجوا سو تدري حوي نفقيفة تسليبين نحكنا وطوا حق عقود تاجن تدري حقها
runtii maal maalmaha kamid ah waad heli doontaa annaguna waan kugu garab taaganahay xaqa iyo xuquuqda ay ku siiyeen oo sharciga ku siiyey cidna ka baryamaysid cidna ka baryamayno gorgortana ka geli mayno xuquuqdeenaasi waa wax absoluut ah oo dhammaystiran waxaan marnaba gorgorta ka geli karna maaha ilaa intan helaysana ku taagna wadadaada baan ku leeyahay daawadayaal haddii wareysiga mubaarig inta aynu kaga nimaadno roobdoon ayaa somaliland looga dareeray oo roobabkii waa raageen sanad walbana weliba badanka roobabka waa la raadiyaa arrimaha roobabka aanu iman waxaa ka mid a dulmiga maxamedna wuxuu sheeganayaa dulmi waxa uu xaq u leeyahay dowladdu inay ka qanciso dulmiga uu sheeganayo oo haddii aan la dulminna loo caddeeyo oo ummaddana loo caddeeyo isagana xaqa farta laga saaro haddii la dulminayna in dulmiga laga daayo oo xaqa iyo magdhowga maxkamaddu xukuntay la siiyo taasi ayaan ku dhiirigelinaynaa annaguna dowladda iyada oo mar walba ayn leenahay muwaadin kastaa waa inuu helaa xaqiisa muwaadin kastana waajibaadka dastuurku uu dushiisa yeelay waa inuu bixiyaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a aniga iyo bahdii kala qayb gashay barnaamijka qareenka qaranku oo ay ugu horeeyaan maxamed awo aadan iyo cabdifatax kiryaad waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh